السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن لما بدأ وضياشا قيمها قدر انت يوقعيها إنك مضان ملك استا وادا دونك كجوكتان سيوال البي وليبا ساعات كستا وادنا داوني سعر وكسو دو هذا مركلة يو اسمق الأركتي دا اللي وناكسنات اي عنو قبلا سنين حلق عنو كري وركي قدن بايي إن انو وذاقنو عناقو مركاسي كدو لنا ونها بليان انا قدوميها حزبيغا ديمقراطيغا شعبكا الصومالي دا إتوبيا أهنا في أنك بارلمان كدولة فدرال كإثيوبيا إسلام كاسينا أه وزيرك ورفا فينتا أي دولة دحيد دولة دحيد الكإثيوبيا مدنى أحمد شيدا محمد وحنقول إن هاي حمباليو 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 أسيدو كلا برامج كنا أنت هنو كوجا جرنا وحدكم أغلي دونتان دا وضيال أوركا معارض كا أو أن الألف يوليبا أوركا لدق دق أوركا لما قعد بحاي جوحو أسيدو كلا أيقونا aan ku baaqay xabad joojin ka dhan ah dagaalkii sida ay sheegeen ay kula jireen dawladda dhexe ee federaalka Ethiopia barnaamijka intaanu ku guda jirno waxaanu sameyn doonaa inaan qadadka telefoonka ku wada wadaagi doono wixii akhbaaraad ah isla markaasi inaanu doonayno inaan asxaabta iyo waliba eheladu ay si guud inoogala qayb qaataan barnaamijka intaanu ku guda jirno sidoo kale waxaanu azumi doona dad fara badan oo isla markaasi doonaya inay noogu martiyaan barnaamijkan sideed u aragtaa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen jowxo iyo sidoo kale ururka ONLF sidoo kale sideed u aragtaa magacaabista loo magacaabay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia mudane Ahmed Shida Maxamed iyo waliba fikirkaaga oo aad nala wadaagi doonto adigoo markaasi barnaamijka inoo share gareynaya oo kala siibas aan sidoo kale barnaamijka aan kama maqna ururka Himilo oo iyaga laftirkoodu doonaya inay barnaamijka inaga la qayb qaataan sida ay u arkaan soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia oo ah ninka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia sida la sheegayna awaamirtiisu ay ka fuli doonaan guud ahaanba deegaanada ay Soomaalida duugta ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waan ra'yi wadaagi doonaa isla markaasi barnaamijka share garan doontaan ra'yigaaga ayaad noo soo gudbin doontaa waxaanu sidoo kale hambal yeelanahay kooxihii maanta ku hirdamayay Premier League waddanka Ingiriiska Liverpool iyo Man City oo ayagu sidoo kale ku bilaabay ciyaartooda ciyaal ay kasoo hoyeen goola la taaban karo isla markaasina aanu islaanahay kooxihii Liverpool iyo waliba Man City caawo waxay la jiifaan gool ay kasoo hoyeen ciyaarihii ay ku iftataxeen maanta oo axada barnaamijka gacanta ayaad soo taagan doontaa ka horna waxaanu idinka codsanaynaa barnaamijkan in aad share gareysaan si markaasi asxaabta iyo ehelada aanu ula wadaagno si markaasi fikirkooda ay noogu soo biiriyaan anaguna aan kaanaga ugu biirino maxaa ka dambeeya maxaa si kilifay sababaha xilligan maxaa si ku soo aadiyay in ONLF ay ku dhawaaqday xabad joojin waxaanu isweydiin doonaa sidoo kale ONLF yay dagaalka kula jirtay yay saxaabada ka joojisay waa qayb ka mid ah barnaamijka sidoo kale kooxaha lagu tilmaamay in ay farxad ay ka ahaayeen ciidamadii Liyu Poliska oo markaasi qaarkood la tilmaamayay inay xanaaqeen isla markaasina lagu qabtay qayb ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya hubkiina lagala wareegay isla markaasina la sheegay oo loo waciyay inay qolyahaasi ahaayeen ONLF hase ahaatee sida wararku ay sheegayaan qolyahaasi waxay ahaayeen niman ka farcamay ama ka farxaday ciidamada Liyu Poliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia hambalyadu kama maqno sidoo kale dhammaan asxaabta Cabdi Qaasin oo kusoo dhawaynaya asxaabta dhammaan waxaanu ka codsanaynaa barnaamijkan in ay noo share gareeyaan like-ta ay ku qabtaan fikirkooda ay la wadaagaan sida ay u arkaan gudoomiyaha cusub ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia mudane Ahmed Shida Maxamed oo loo magacaabay isla markaasina ah ninka ugu sarreeya awaamirtiisuna ay ka fulayaan uu sheegay awaamirtiisu deegaanka Soomaalida Ethiopia hambalya ayaanu leenahay sidoo kale gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia waxa uu soo hambalyeenaya ugu sarreysay ee dulmidiid Ibrahim Khalil waan ku soo dhawaynayaa Ibrahim may maqlaysaa
إبراهيم ما مغلسة ما هي قد كاجو قاد بقول لي تعال ان هل صور دو هذا برامج كشير جراي فريق كم قد نعاوى وحوى ايوا كلب عليك النقطه اول اللي في حي كل واق ده حبه جوجين دقالك يي كل جرين يي لا دقالمين يي حبه كوريدين يي سك جوجين حبه ما حاس كسو اديي ان حلغان او انا لف كل واقان حبه جوجين كدنا sida ayagu ay sheegeen ama qoralada ay ku soo qoreen aan warbixinadooda ay ku soo saareen ciidamada dawladda Itoobiya ayay dagaalka ka joojiyeen sida ay sheegeen laakiin halka ay kula dagaalamayeen meelaha ay ka dagaalamayeen weli nooma aanay sheegin hambali ayaanu leenahay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna afyaanka dawladda federaalka Itoobiya sidoo kale ah وزيرك ورفع فينتا ترى بدنا أحمد شد صدق ولا محمد بشير وقصر وين يا مركل وكو هجاجي دونا إبراهيم خليل ملا مركل برامج كيف غانتها عيسريال وقصر وين يا عيسريال وبرصاق بس barnaamijka intaanu ku guda jirro qodobo fara badan baan isla soo qaadi doonaa sidoo kale ururka himilo ayaga laftirkoodu qayb bay ka yihiin hambalyada ay u dirayaan gudoomiyaha cusub ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya kama marno dulmidiid kama marno waa la tiro badan yahay Cabdi Xakiin bal aan ku bilaabo Cabdi Xakiin adiga nadkuuma jooga umaleena brother nadkuuma jooga النتكو ما جوغا برنامج كهل الشهر قريب برنامج كأنت أنا كوك بده جرنا عاوة وحواية وا والله سيخ فيقا برنامج كهل قريب برنامج كهل قريب أن بلش أكسود وين هيا بلش أن أكسود وين هيا حيت هيدا طيارتي مع dadku waxaad moodaa inay Arsenal wada ahaayeen xanaaqsiina u maleeyna laakiin ma soo qabsanay boqorka gaadsan aan barnaamijkan oo kama maqnaa xaaliyada aan u hambalyeynayno gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shidab Maxamed aankad wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh aan boqorka meesha gaadsan soo dhow waa ku salaam nida Cabdullaah oo ku salaam saaxiib waan ka qaaday aan adiga oo ku bilaabayo boqorow sideed u aragtaa in loo magacaabay Axmed Shidab gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna ninka ugu sarreeya dowlad deegaanka amarkiisuna uu ka fulay aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa macnaha dadku markii la yiraahdo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxay u fahmayaan oo keliya inuu Axmed yahay gudoomiye laakiin waxa weeye maadaama dowladda federaalka aysan awood sharci u lahayn si toos ah inay u soo magacaawdo madaxweynaha deegaanka waa in loo soo maraa procedure sax ah kaasoo ah maadaama xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya uu talada hayo uu leeyahay xisbiga keliya ee maanta awood ku leh deegaanka berika maalinna weligiina soo xukumeeyay berika maalinna doorashadu markay timaado uu isa sharaxayo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga uuna noqonayo qofka guuleysanaya taas daraad ma barsajka noocaas ah loo soo dhigay Axmed waxaana loogu talagalay xilliga doorashada markii la gaaray si uu madaxweynaha deegaanka u noqdo ma garab waa gartay marka waa barnaamij waa toos waa madaxa madaxweynimada loo soo magacaabin dariiqii madaxweynimada uu soo mar laaba loo soo fariisiyay maantana waa talada meesha ugu sareysa ninka haya aad iyo aad baan u hambalyeynaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya haddana ma garan xagga sharciga marka laga soo tago shaqsiyan adiga ka boqorahaan sidee ku taabatay in maanta Axmed Shidab uu noqdo gudoomiyaha
aan xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ee etoobiya qaab noocay arrintaasi kuu taabatay, mase filanaysay in macnaha shirki maalmahan oo dhan ashuunka lagu adimayey ee madaxa la iskugula jiray ee Addis Ababa arrintaas ay kasoo baxayso makula ahayn? Absolutely. Kolay horta wax la filayay bay ahayd in mataqaanaa isbeddel uu iman doono. Axmedna uu ahaa ninka keliya ugu cadcad ee meesha laga filayay inuu meel uun kaga soo baxo, inkastoo aan filaynay inuu loo soo magacaabo macal madaxweynaha ku meel gaarka ah iyo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida. Haddana si wixii xaal mastuur ay u noqdaan oo ay iskugu hagaan, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi ninkii shalay toog golaha fulintu ay magacaabeen ha joogo inta doorasho rasmiya laga gaarayo, axmedna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka ha noqdo oo ah xubinta ugu sarreysa ee deegaanka. Berri ka maalin markay doorashada timaadana si sharciyeysan oo shacabka ay raalli ka yihiin inuu madaxweyne ku noqdo, waana arrin aad iyo aad aan u hambalyeynayno, aana soo dhoweynayno. Haddaan nahay shacabka xalaasha ee deegaanka, waana ku qanacsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay axmed hambalyo, waxaa lagaa filayaa cilmigaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada iyo siyaasinimadaada in shacabka soomaalida Itoobiya si cadaalad ah aad ugu hagar baxdo, aadna naga saarto nidaamyadii ku dhisnaa ee mataqaanaa danaha shaqsiga iyo mataqaanaa siyaasadda qarsoon. Sidoo kale aan kaa dhexgale, sidoo kale waxaa xuliyaha ONLF maanta warbixinay soo saareen iyo jawxo oo wada jira, inkastoo macnaha aan sida dadka qaarkood ay sheegay kala siyaasada ay yihiin, jooxana mar dhow la aasaasay, ONLFna ay de muddo 30 sano ah haddaysan ka badnan ay duurka ku jirto dagaalamaysay. ONLF waxay soo saareen xabad joojin. ONLF xabad joojintan ay soo saareen yay dagaalka kula jireen? Horta niyo, dhibku wuxuu ka jiraa waxa weeye dadku qaar waxaad moodaa inaysan fahamsanayn hadafyada meesha ka jira iyo siyaasadda rasmiga iyo ONLF waxa ay tahay inaysan fahamsanayn baad moodaa, ma garatay? War ONLF waxa weeye ma aha ONLF urur deegaanka u dagaalamaya, ma aha urur mataqaana Soomaali weyn u dagaalamaya, ma aha urur Soomaalinimo u dagaalamaya, ma aha urur shacabka Soomaali u dagaalamaya, ma aha. Wuxuu ahaa jabhad qabiil oo magac shaqsi ah ku dagaalamaysa Soomaaliduna waxaad moodaa inay iskaga qasan tahay. Shacabka Soomaali weyn baa waxay kuleeyihiin deegaankii jabhadda ONLF waxay u dagaalamaysaa Soomaali iyo Soomaalinimo. ONLF hadafkeeda sidaas ma aha, dastuurkeeda iyo sharcigeedana sidaas ma aha. Waxa weeye waa siyaasad noocaas ah oo loogu talagalay shacabka in lagu jahwareeriyo, oo maalinkay mataqaana iskugu aadana la yidhaahdo waxaan u dagaalamaynaa dal madax bannaan oo la yidhahdo Ugaandhiya oo Itoobiyana ka madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan. Maalinkay arrintu qalloocatay la isyiraahdo wayna ku ceesan tahay in la yidhahdo waryaha Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed baa la dilay, dad dal Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha shacabka lagu jahwareerinayo. ONLF marka hadday Itoob dhan qodob kusoo dhaadhaco ONLF iyo heshiiska Itoobiya ay wada galeen, waxa halkaas ka cad oo loo baahan yahay dadku inay fahmaan, ONLF marka horeba hadafkeedu mid meel gaarsiisan ma ahayn, wuxuu ahaa mid ay kursi u dagaalamayaan shaqsiyaadna ay ku danaysanayeen. Shaqsiyaadka hadday Itoobiya oo galaatay oo yidhaahdaan wax laydiin raacanaya ma jiro, inaad xil heshaanna waa laga yaabaa, way ku qasban yihiin inay Itoobiya iska raacaan si hal kursi ama wasiir ama wax uun ay u helaan oo halkaas ay iskaga noolaadaan. Waana caddaatay hadafkoodani uu soo baxay. Waa yahay marka haba noqotoba inaysan dagaalamin oo dowlad aysan dagaal kula jirin, haba noqoto ONLF dabcan intay dagaalka ku jirtay, inta nagu maqaalay iyo ogaalkanaga waxa uu yahay in ay Soomaali un laanayeen cidday doonaan ha u dhashaane, maxaase kusoo aaday waqtigan inay yiraahdaan xabad joojin baa samaynayna? Waa rag u arkay inay jaanis siyaasadeed halkaas ka heli karaan, waa rag u fahmay inay jaanis halkaa ka heli karaan oo isleeyihiin malaha mataqaana qallaaso siyaasadeed baa jirta, waa inay jirta ay helaan weji kale oo ay uga faa'iidaystaan oo shacabka ay kusoo dhexgalaan, maadaama dad faylar ah oo soo guuldaraystay ay yihiin. Waxay isku dayaan marka inay shacabka sidaa kusoo dhexgalaan, siyaasadda dowladda sidaa kusoo galaan, wax walbo ay helaan ay ku qancaan, hadday hal kursi helaan ku qancaan, hadday loo ogolaado inay xisbi samaystaan siyaasadeed ay sidaa kusoo galaan. Dad hadaf iyo ujeedala ma ahayn. Waa gartay marka adigu marka haddii even ay noqoto ONLF
sida haddeertan wararka ay ku soo saareen madaxda ugu sarreysa dowladda Ethiopia guud ahaan wixii mucaarad ahaa ama gimbood sabin ha noqoto qolyihii hore ha noqoto ama qeyro ha noqoto oo jawaar maxamed uu hogaaminayay ama ONLF ha noqoto dhammaan oodaa laga wada qaaday waxaa la yidhi cafis baa loo fidiyey wax mucaarada adduunkan kama jiro wacalaykum salaam ugaas cabdi naasir waa ku soo dhawanaya wax mucaarada ethiopia kama jiraan dhammaanna waxaa la yidhi miiska wada hadalladan isugu imaano haddii ay dhacdo in macnaha wax weyn ONLF magacan ay bedesho oo magac kale oo common a soomaaliya o dhan ay ka wada muuqanayso ay sameeyaan ma laga yaabaa inay helaan taageero fara badan oo shacab oo dowlad deegaanka ka turjumaya magacan haddii la bedelo igu soo celi cabdullahi halka cod codkaaga go'aya maxaa tidhi sidaanu la socono dowladda federaalka ethiopia waxay cafis u fidaysay dhammaan xubnihii mucaaradka ahaa axsaabtii mucaaradka dhammaan ama oromaha ahaato ama amxaaraha ahaato ama soomaaliha ahaato dhammaan cafis baa loo fidiyey ONLF waxay ku jirtaa qolyahaasay ku jirtaa cafiska loo fidiyey inay dowladda la hadasho oy waddanka usoo laabtaanna waa la isla gartay haddii ONLF magaca ay bedelaan oo magac common ah oo soomaaliya o dhan ka dhex muuqato ay sameeyaan ay ku bedelaan macnaha magacii hore ma laga yaabaa inay helaan taageero fara badan ay ka helaan shacabka horta kolley anigu ma filayo because nin siyaasadiisa aada og tahay oo siyaasadda shalayto u dagaalamaya aada og tahay oo mataqaanaa ka gudaha joogay anigu horta ONLF keliya kama hadlayo markaan leeyahay siyaasad qarsoon iyo nidaam qabiili ah ayay ku dagaalamayeen kama wado isku hadaf baa sidaan horeba kugu sheegay ayaga yara kursiga joogay doctor abiy axmedna siyaasad fiican oo caqliga u ciyaaray sababtoo ah mucaaradka oo dhan waxaa lagu sameeyey baysaski ay kasoo dagaal tegi jireen ama mataqaana ay kasoo duuli jireen ama saldhigyadoodii oo dhan baa lasoo gubay intoodii madaxday meesha farisan jirta waxa weeye markii eritrea lala soo heshiiyey oo lagula soo heshiiyey inaysan hoostigarayn karin ama ayn siin karin magangelyo siin karin qof kasoo horjeeda ethiopia defadhi oo ma yaalo waddan kaleo la mataqaana ethiopia cadow ku ah oo maanta mataqaanaa mucaaradka ethiopia magan gelin karaa ama hayn karana ma jiro onlifena waa laga soo gubay beeska keliya oo ay ku dhuuman jireen waxayna dantu ku kaliftay inay mataqaanaa dastuurka ethiopia ay sidiisa ku qaataan nidaamka ethiopianimadana ay soo galaan hadday magaca bedeshaan iyo haddaynan bedelininba anigu waxaan leeyahay shacabka deegaanka haddaan nahay waan ka ilbaxnay ama waan ka weynaanay in dadka noocaasa oo magacaas wata ama cid ku lug lahaan jirtayba ama cid ama qalbiga ha ka taageerto xafiis ha joogto ama baduurka ha ku jirto qori ha wadato ama si kale oo siyaasadaysanba mataqaana ha barnaamijka ha ugu jirto laakiin waxaan isleeyahay isbedel weyn baa jira maantana waxay taagan tahay xilligii shacabka deegaanka soomaalida ethiopia ay u sinaan lahaayeen kursiga iyo maamulka iyo cadaaladda haddii ay noqoto in lagu xisaabtamo majoritina dadka majoritiga ay soo bixi doonaan haddii ay noqoto in lagu xisaabtamo shacab soomaali ethiopian ahaana mataqaanaa shacab soomaali ethiopianahan wax lagu qaybsan doono mana sii jiri doonto siyaasad dambe oo mataqaanaa dhinac u janjeerta hadduu ilaahay ilaah aad baa umahadsan tahay boqor markaa waxaan soo qabanayaa ugaas cabdinaasir saalax soomane oo dabcan aan filaya laftarkiisa inuu akhbaarad noo hayo sida uu sheegay beesha gaadsan wiilkaas asalaamu calaykum waa kusoo dhawaynayaa ugaas cabdinaasir saalax soomane wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu cabdullaahi macali xuseen aad aan kuu salaamayaa caawa kolley waan faraxsanahay dhammaanna shucuubta soomaalida ee ethiopiana inay faraxsan yihiin baan rajaynayaa kolley waxaan u malaynayaa cabdullaahi ow inaad la socotay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya addisababa in loo doortay guddoomiyaha xisbiga dowladda dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed loo doortay axmed shida insha allahu tacaalana dulmigii iyo dhibaatadii iyo ay sheeganayaan mataqaanaa shucuubta ama shacabka ku nool dowlad deegaanka soomaalida ethiopia uu halkaas ku dhammaan doono insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala in ay guul usoo hoyatay dhammaan shucuubta
soomaalida ee kililka shanaad ku nool meel walba ay joogaan, khaasatan dadkii dhibanayaasha ahaa ee muddada aada ku fog mataqaana tabanayay dhibaatada iyo dulmiga iyo dhibaatada faraha badan ee dowladdii xukuumaddii ka horreysay, xukuumaddani Cabdi Maxamuud Cumar ka tabanayay. Waxaan u malaynayaa in loo gudbiyay xilligii gacmaha la isqabsan lahaa, xilligii dimuqraadiyadda, xilligii nin walba dhibkiisa uu sheegan lahaa, in la doortay hoggaan loo sheegan kara dhibka iyo waxyaalaha la tabanayay iyo dulmiga jira loo sheegan kara oo ku maqlaya. Waqtigii dictatorshipka inuu dhammaaday baan filayaa, ma garad? waan gartay an gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Ethiopia Axmed Shide Maxamed baa loo doortay, sidaan ula socono. Muxuu soo kordhin karaa Axmed Shide? Ilaan markii hore Cabdi Maxamuud Cumar baa gudoomiye ka ahaa, Maxamed Rashiid baa ka ahaa, Cabdi Maxamuud Cumar baa kala wareegay oo gudoomiye ka noqday, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka. Axmed Shide oo haddeertan loo doortay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Ethiopia, xilal fara badan buu isku hayaa. Waa afhayeenka dowladda, waa wasiirka warfaafinta, waa lataliyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha, waa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Ethiopia. Axmed Shide muxuu ka bedeli karaa siyaasaddan dowlad deegaanka? Muxuuse u qaban karaa shacabkii cabashada ka tabanayay maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar? aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanay inuu wax badan ka qaban kara, maxaa yeelay wuxuu og yahay maanta sababta asaga loo doortay iyo dadka waxa ay tabanayeen. Waa nin xog ogaal u ah dhibaatada taalla deegaanka, ma garatay? Waa gartay. Maadaama uu xog ogaal u yahay dhibaatada taalla deegaanka iyo dhulumka iyo mataqaanaa ay dadka tabanayaan, nin xog ogaal u ah maadaama uu yahay, loona dhiibay awooddii shacbiyad uu asaga qaatay, uu hataa madaxweynihii ka awood badan yahay xagga shacbiyadii, maadaama uu hogaaminaya mataqaanaa xisbigii dhan uu asaga hogaaminaya, siyaasadiina waqtigaana aad ogtahay Itoobiya oo dhan inay isbedeshay, oo siyaasadii 30 sano ee lasoo dhaafay lagu socday la bedelay, oo siyaasad cusub oo dimuqraadiyad lagu socda. Waxaan filayaa nin la jaanqaadi kara Itoobiya inteeda kale waxa ka socda. Sidaa haddaba aad ii sheegaysay, waa wasiirka warfaafinta iyo mataqaana afhayeenkii ra-iisul wasaaraha, maadaama uu og yahay siyaasaddii dowladda uu gacanta ku haya, waxaan filayaa siyaasadda dowladda inuu ku salayn doono. Waad ogsoon tahay dowladda markay siyaasadeedii bedeshay kililka shanaad meeshiisii buu taagnaa, waxba kama bedelmin. Waa gartay. Marka waxaan filayaa in uu la jaanqaadi doono isbedelka ka mataqaana ka hana qaaday guud ahaan Itoobiya. Waya intaa waa madax intaa waa gudoomiyaha waa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya. Waxaan la soconnaa maalmihii u dambeeyey, waa shalay, waa darad, waa maalintii ka horreysay, dhammaan shirar baa ka socday magaalada Addis Ababa. Shirarka waxaa ayagu laftirkooda garab socday, aw ana lefo ayada laftirkeeda aan wadahadal kula jirtay dowladda Ethiopia. Shirarkan madaxa la iskula jiray waxaa qayb ka ahay Dulmajiid, ayaa qayb ka ahaa, waxaa qayb ka ahaa nimankii Cabdi Maxamuud Cumar ka soo haray oo madaxweynihii asagu ismagacaabay oo hadda laakiin la ansixiyey macnaha uu ku jiro, iyo qaar ka mid ah xubnihii dhexe ee xisbiga. Dowladdii dhexe madaxay iskula jireen, xisaabaad guud baa la sameeyey oo in macnaha muxuu ahaa la isxisaabiyo ayaa la sameeyey, la isqiimeeyo. Isqiimeyntii waxaa soo baxday in dhammaan xubnihii halkaas lagu qiimeynayay ay dhammaantood afkooda ka qirteen dembigii ugu weynaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga. Hadday ahaan lahayd dadkii la dilay, hadday ahaan lahayd goobihii macbadkii la gubay, hadday ahaan lahayd hantidii shucuubta Ethiopia iyo Soomaalidii kala duwaneed ee lagu dhacay magaalada Jigjiga, hadday ahaan lahayd bankigii la jabsaday, dhammaan xubnihii shirka ku wada jiray Cabdi Maxamuud Cumar bay dusha ka saareen, shirkina sidii buu kusoo xirmay. Kadibna waxaa la sameyn doonaa baa la yidhi, xabad xabad baa la isu wareysan doonaa. Sidoo kale waxaa ku jirtay go'aamada ay dowladda dhexe soo saartay, haddii dadka qaarkood waxay muteysan doonaan xabsi hadday dembiga kusoo baxaan, dad waxay muteysan doonaan in xilkii ay ku waayaan ay hayeen, dadna waxay muteysan doonaan in xilkii ay sii hayaan. Madaxweynihii Cabdi Maxamuud Cumar bedelay ee isagu lahaa anaa xilkii igu wareejiyey Axmed Ilka Case, dembiyada uu muteysan karo maxay kula tahay adiga? Ninkaas aniga waxaan ku leeyahay, ninka hadda saaki la ansixiyey oo inuu madaxweyne noqdo loogu talagalay, horta guud ahaan runta markaan ka hadalna nin mas-uuliyadeedii qaadi kara maaha. Sababtoy tahay waxaad arkaysaa media isagoo waxyaalaha lasoo dhigay maalintii ugu horreysay ee dowladda federaalka ah qabatay magaalada Jigjiga, iyadoo la doonaya in la shiriyo golaha xisbi sida madax bannaani, inaan ka madax bannaanahay Itoobiya inteeda kale, la doonaya
habeenkii ay ka war heshay dowladda federaalk ayaa aroortii lagu kalahay oo magaalada la qabtay waa garta shirkina la baajiyey. Waa garta ninkan ninkii subaxii oo gudaha ku jira waa la hayaa videogaas asoo soo fariista oo dhahaya waxa nagu soo duushay oroma, waxa nagu soo dujisay onag, waxa nagu soo duushay hal iska dhiciyo hubka hal la qaata hal iska dhiciyo dhahaya. Ninka erayada noocaasa ku hadlina ma mudna madaxweyne, laakiin dowladda way kaa indha dheertahay, wax walba ay ogtahay, waxyaalaha annaga arkayna ha u malaynin inaysan dowladda arkin, laakiin dowladda wax walba waqtigeeda la sugaysaa, wax walba waqti bay leeyihiin, waqtigeeda la sugayaa. Dowladda waxaa la doonayaa marka hore inaa dhidibada loo taago oo la adkeeyo oo ninka la qaban kara marad adiga awood leedahay wax qaban karta. Marka hore waxaa la rabaa in dowladda la dhiso, wax la adkeeyo, dacwada imaada, wareegto way ku imaadi doontaa, laakiin waxaan leeyahay aanan ka hor dhicin hala sugo. Ninkaas waa nin mataqaanaa ee kumeelgaare, waa nin waqti yar loo dhiibay intay golaha ka fadhiistaan axmed shida awooddii uu la wareega golaha, intaa unbaa la sugayaa. Waa yahay. Sidoo kale waxaan doonaya in wax ka weydiiyo ONF Afrikada, shirarkan cabsaba lagu qabanaya qayb bay ka hadda way garab socotay, maantana waxay soo saareen inay xabad joojin maanta laga bilaabo 12-kii duhurnimo ee maanta laga bilaabo in ay xabad joojin sameynayaan. ONF horta yay dagaal kula jireen iyadu, xaggeyse ka dagaalamaysaa inta ogaalkaaga? Horta niyahow hadal yar baan kuu sheegay. Dowladda Soomaaliya, dowladdii hore ee kacaanka ee hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, dad baa ku duulay, ururo baa ku duulay Soomaali ah oo waqtiga dowladda Itoobiya ay fangelinaysay baa ku duulay. Qofka markuu wax duulayo raba inaa dowlad uu dumiya uu doonayo waxaa la rabaa wuxuu ku bedeli lahaa inuu diyaarsado. Waa gartay. Marka hore inuu madaxweynihii diyaarsado, waqtigaas oo kale waa waqtigii dowladdii dergiga Itoobiya la riday, mataqaana Haile Selassie xilka laga tuuray ama Mengistu xilka laga tuuray. Marka laga tuuray ururkii ka tuuray ee hadda waddanka gacanta ku haya, waxay diyaarsadeen mataqaana mabaadidii baa la diyaariyey, waxaa la diyaariyey xeerusaadkii baa la diyaariyey, dastuurkii bay diyaarsadeen, ninkii madaxweyne u noqon lahaa baa la diyaariyey, ayagay wax walba u diyaarsan yihiin bay dowladdii afgambiyeen. Waa gartay. Laakiin Soomaaliya markii lagu duulayo iyadoonan mabda' iyo maxaa ka dambayn doona aanan laga fikirin baa dowladdii la afgambiyey. Waa gartay. Maxaa laga dhaxlay waad ogtahay, iyadoonan waxba la diyaarsanin baa dowladdii jirtay la afgambiyey, maxaa laga dhaxlay? Waa ma jirto. Waxaa in 30 sano burbur iyo qabiil iyo mataqaanaa jifajifo layso dagaalo laga dhaxlay soo ma? Waa gartay. Nimankan haddii ay waqtiga hore hadafkii ay ku socdeen hadaf Soomaaliyeed, war aan iska dulqaadna gumaysiga Itoobiya, aan iska dulqaadna, aan Soomaali raadinna, dhulkan dhul Soomaali ka maqan weeye aan qabsanna, magac Soomaaliyeed hadday ku dagaalami lahaayeen runbaan kuu sheegay waa hore guulaysan lahaayeen. Waa gartay. Laakiin waxay noqdeen magac ogaadeen dalna ma aha, mana aha dowlad, waa qabiil. Mar labaad aan kuu sheegay nin baa qoraalkiina akhrinaya wuxuu yidhi ogaadeen magac maahana dhulka la dhahaa buu yidhi, dhulka ogaadeen iyo la dhahaa, magac lala baxay maahu ku dhahay, qoraalkiisaan arkayay ku dhahay ogaadeen magac wey. Horta ninkaas hadduu imaqlaaya ogaadeen horta xagguu ka yimaade, ogaadeen soo dhoombari direed ninkii aan ku darnay ma abtir dhoombari direed ka horey miyuu ogaadeen lahaa dhulka soo waqtigaas ka hore ma jirin. Wuu jiray. Haa, waxaan leeyahay dhulka waa waqtii hore buu jiray, ogaadeenna ka horuu jiray, cid walba ka horuu jiray. Hadda maaha inaan ogaadeen cayna wax sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegay ogaadeen marka la yidhahdo ogaadeen asoo socduu gabadhii mataqaanaa dhoombari direedeed lagu daray nin marti buu dhulku ku ahaa, talaba kuma laha, markaan tashanna kadib gadaal hanagada hanoogu imaado. Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya axmed shida, maxaad ugu baaqaysaa adoo soo gabagabeynaya? Maxaad ugu baaqaysaa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, maxaad ugu baaqaysaa axmed shida? Axmed shida waxaan ugu baaqayaa aniga cabdinaasir, waxaan ugu baaqayaa
إن شعبك هرت مكر وودعينا وحل ليها يحلك الله الساري الله كو قرب قلو إلهي هاوغوك الميو كي قطو سيوان أكسن كو قطونا الله كديغو مرك الله بادوحا أولو الدردار ما يا شعبك إنو أسينا ده تي هرا إينا يسندعين دما شعوب تا سومالي إيه كنول ديغان كيلل كشنات كنول إينا يأسينا تو أسان عيدنا إيه حنين أنيغا ساكي أغسو كيينو سن إيه حنين ودتك عيدنا يأسينا دن dul qaasatan dadka dulmanayaasha ah ee dibka tabanayana inuu fiiriyo inuu san fiirin dadka darajada sare ku nool ee uu fiiriyo dadka darajada hoose ku nool darajada dhexe ku nool dadka inay u sinaadaan inuu qofka dulmka ka shaqeynaya ee dawladda ka tirsan uu gacan birra ku qabto dadka inuu cadaalad u noqdo hadda magac iyo soo dhaweyn buu leeyahay yuusan ku galbanayn wadadii cabdi maxamuud cumar yuusan ku galbanayn sharaf iyo magac ha ugu tagaan leeyahay dadka aada baa u mahadsan tahay ugaas cabdinaasir saalax soomane oo filaya inuu nagala soo xiriiray wadanka kenya gaar ahaan magaalada nairobi xarunta wadanka ugaas aad baan kuu salaamayaa waad na mahadsan tahay fikirkaaga iyo waqtiga aadna siisay aad barnaamijka nagala qayb qaatay sidoo kale waxaan soo qabanayaa xinif xinif waa ka maqan yahay fawzi haddaa ima soo qabtay ibraahim cabdi sidoo kale waa soo qabanaa waa kugu xujinayaa brother waxa waaye caawa barnaamijkeenu waa iska koonaan doonaa hadduu rabiralli ka noqdo isla markaasina barnaamijka bal hanaloo sheer gareeyo insha allahu tacaala way inta badan dadku waxay isla dhexmarayaan waxay isla dhexmarayaan maxaa sababay xilligan dadku inta badan waxay isla ama keenay ama koosgareeyey ama sababay ama ku dhaliyey awanalef inay xilligan ku dhawaaqdo xabajin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu iyo warar soo dhow fod soo dhow waa dhowaal aada iyo aada baan u dhowahay waana fiicanahay maasha allah iyo waran waxaan ku yidhi maanta hambalyabaan ku leeyahay dhammaan madaxtooyada waxa weeye guddoomiyaha xisbiga ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha federaalka ethoobiya axmed shide aada iyo aada baan u hambalyanayaa waa yahay hambalyadaas ka sokow baryahan shir baa ka socday magaalada addis ababa madaxa la iskugula jiray awanelif baa shirkaas qayb ka ahayd oo barbar socotay ugu dambeyntiina maanta awanelif waxay ku dhawaaqday inay xabad joojin sameynayso xabad joojintaas oo ay ugu magacdartay inaysan la dagaalami doonin dowladda ethoobiya warbixinta meesha ugu dambeysa waxaa ku jirta dowladda ethoobiya waxaanu ka codsanaynaa baaqna ugu direynaa in xabad joojinta annagu dhankeenna aan xabadda ka joojina inay qadariso oy tixgeliso si loo helo nabad waarta awanelef maxaa ku kalifay xilligan inay xabad joojin ku dhawaaqdo iyadoo saddex maalmood ka hor madaxdii ugu sarreeyay dhahayeen shacabku ha dagaalamaan xaggeyse ka dagaalamaysa awanelef yeyse la dagaalamaysa waxaan anigu raayi ahaantayda ama maskax ahaantayda qabaa run ahaantii xilligii ay aasaaseen ururka on alif run ahaantii wax ma fiicnayn magac macnaha laga wada siman yahay in ay ku gorgortamaan ama ay ku dagaalamaan ayaa wanaagsanaa laakiin nasiib darra ma ayna noqonin magaca on alif wuxuu u taagan yahay ogaadeenya national liberation front oo ah ururka ka dagaalama ururka ka dagaalama wadanka ogaadeen ogaadeenna dhulka ma laha waxaa le dhammaan dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya ayuu ku siman yahay waxaan filayaa haddii ay magac macnaha laga wada siman yahay oo dowladdu ay u wada siman tahay oo ah amaba shacabka soomaaliyeed dhammaan uu u siman yahay oo ah soomaali haddii ay soomaali galbeed ay ku dagaalami lahaayeen inay natiijadoodu waa hore ay fuli lahaydeen maantana ayn xabad joojin ku dhawaaqeen iyaga oo dhowr iyo labaatan sano ama soddon sano in ku dhowga intaba ay waxa weeye ka dagaalamayeen taasi micnaheedu waxay ku tusi kartaa in ay markii ugu horreysaba jahwareer ay kala kulmeen magacii ay ku dagaalamayeen run ahaantii waxaan aada iyo aada u duweynayaa dagaal joojinta ama xabad joojinta ay maanta ku dhawaaqeen taas oo ay garteen natiijadeeda in ay tahay beddelkeedu in ay soomaalinimo waarta iyo deegaanka oo midnimo ah waxaan jeclaysanayaa
إن أي أهادان ضد فهم ويجا أما ضوجا وضد الصحراء أه دولة دمان سيد اللجوء السحين هي الصومالي نمضوا أي كوس من طاي وحلقوا رقبسن كرو اللجوء الصحن كرو إن ويا هي الصومالي قلبها هدي أي كلمة أبدا أي كلمة دين أي لم دوبان حسب الديمقراطية الشعب الصومالي ده إثيوبيا تاسو أي مجا عوض الصحدي أي كده تنازل يوم واحد والبقى دبها هراء الصميين حسب جنا ما أنت واحد وواحد بليان يا هدي وقدوميها أحمد الشدق والنقضي مد ku ah xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna la tariyaha in rasuul wasaaraha in la soo dhaweeyo meel kasta oo la wada joogo degnaansho iyo nabadgelyo iyo nolol waarta la wada helo taas oo aan la kala qaadin shacabka Soomaalida deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loo wada siman yahay dir iyo daarood intaba dhamaan iyo gabooye iyo hawiye intaba la wada dego oo aan deegaan lagu xisaabtamin waxaad arki kartaa dad fara badan oo fikradoodu gaaban tahay oo ka hadlaya oo leh waxa weeye deegaanka maxay diri ka degtaa dirtu maxay ka degtaa waxa iskale sagaal waxa weeye sagaal gobol lix gobol waxa iskale ogaadeen ma aha hadii uu shakhsi xukun qabto geed walba oo maran hadii uu ka dhigo gobol faa'iido kuma jirto haba yaraatay wax faa'iido oo ileedahay ma jirto taasi micnaheedu waxay tahay hadii aan maanta xukunka aan helo oo geed maran meel walba aan ka dhigo gobol waxay noqon kartaa in aan majority noqdo ama aan ugu badnaashaa xukunka ama hadii majority iyo minority minority iyo majority aan ugu nangelin waxaan ka hadlayna barnaamijkeena waa awrilaf hadii awrilaf magacan hadda ay bedelaan dadka shacabka soomaalida waxay leeyihiin magaca mar hore la bedeli lahaa saan waaye sidaan la socono SNM oo kale dagaalay galeen guulay ka soo horiyay SNM guulay ka soo SYL urkii orange reward ugeed guulo fara badan bay soo hoyeen marka si common ah inkastoo dadku isla dhaxmarayaan hadii xisbigan ama ururkan uu si common ah warkiisa ama magaciisu ahaan lahaa guulo fara badan buu soo hoyeynayaa waa shacabka oraahdiisa waxa isla dhaxmaraya ka soo gudub xabad joojin bay sameeyeen kasoo gudub hadii maanta aw analif magacan ay bedelaan oo magac kooban oo Soomaalida u mideysanta ay sameeyaan siyaasada Itoobiya ee waqtigan jirto muxuu ururkaas ka bedeli karaa islaad waxaan islaahay hadii run ahaantii ay siyaasada Itoobiya ay la jaan qaadaan oo ay si nidaamka xisbiga ee jira ee hadda dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ay la jaan qaadaan wax weyn ayay ka bedeli karaan taas oo ah in ay siyaasadii hore ay u haysteen ee qaldanayd ee majra habaabinta ahayd ee kasoo gudbeen haddana ay talaabada saxda ah ku soo biiraan kulli ruux bilaadmi ah oo macnaha wax tar la'aan ma jiro waxaan oran karaa xisbiga maadaama uu markii uu horeeyay magaca uu waxa weeye wax uu kaga ku majra habaabay uu ahaa haddana xisbiga uu ku soo biiray wuxuu wax kaga bedeli karaa horumarka hadda jira ayuu la qaybsan karaa waxtarka iyo dhammaan nabadiida waddanka yaala ayuu wax kala qaybsan karaa horumarka ka jira ee dhinaca dhismaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada intaba waxbuu kaga qaybsan karaa deegaanka aad iyo aad buu horumar uga muujin karaa haddii uu dadaalkeeda xaggeeda kala yimaado oo ay magacii hore ay kasoo gudbaan taasi runtii waxa weeye aad iyo aad bay wax ula qaybsan karaan baan oran karaa waayo waxtar aad iyo aad faa'iido u leh ayay ku macnaha kala soo kulmeen hadda maantana jawiga la taagan yahay Itoobiya waxa weeye maalin ee qabiil iyo lagu dhaqmayo mahe waa mid horumar iyo waxbarasho iyo aqoon lagu tartamayo oo aan qabiilaysi iyo aqoon iyo waxa weeye qolqolo iyo qoys midna aan meesha ku jirin ee keliya ruux walba oo waxtar leh oo keliya meesha uu wax ka qaadan karo amaba wax ka qabsan karo marka sidaa darteed iyaguna dadkooda ayay dhinaca ka raacayaan wax kasta oo jirana waxbay kala qayb qaadan karaan ayaan islaahay aan u aragtay way hay hadii even marka ay magacaas bedelaan adu hadda marka arinta ka hadlays waxbay ka bedeli karaan siyaasada marka aaleeda waa markay magaca bedelaan oo kamar ay ka dhigaan oo magac Soomaali ay ka muuqato ay la yimaadaan saacadda siyaasada ay joogeen hadii magacaan ay bedelaan wali waxaad moodaa madaxda ugu sareeso iyo taageerayaasha aw analif iyo dhammaanba xisbiga ama ururkan aw analif mabaadiidiisu waa mabaadii ku qotanta in Itoobiya inteeda kale ay ka go'aan waa mabaadii ku qotanta Itoobiya inteeda kale inay ka go'aan soo marka hadii magacaan kumanka ay sameeyaan oo magaca hore ay bedelaan ma laga yaabaa inay ka tanaasulaan Itoobiya ka go'ideeda inay ka tanaasulaan طبعا aad iyo aad way ka tanaasulayaan sababtoo ah heshiis baa wax walba lagu saleeyaa heshiis ta taaganna hadii uu yahay inay xabad joojin ay sameeyaan kadib ay magaca isbeddel ay ka muujiyaan oo magac lagu wada dhan yahay oo Soomaalinimo ay qaataan wuxuu ku saleysnaan doonaa mid ah xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya
oo ay ku salaysnaan doonaan. Taasi waxay keenaysaa in ay ka gudbaan, in ay ka go'naansho iyo ay raadiyaan dagaalkii hadda ka horreysay sababkii ahaa mucaaradnimo ay kaga dhawaaqayeen in ay macnaha Soomaaliya ku biirto. anigu kama xumi in ay Soomaaliya ku biirto, laakiin qodobka 39aad waqtiga uu ku yirgalo ayaad Itoobiya ka guri kartaa ayaan isleeyahay. run ahaantii haddii aan anugu ahay nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, aad iyo aadna ugu xeeldheer marxaladda iyo habka dhaqameed ee lagu aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maantana ay taagan tahay. waa Soomaali Itoobiya sida aad u jeedaba waa dad aad iyo aad u quwad weyn, amaba waxa weeye dowlad aad iyo aad u quwad ballaaran oo sharci iyo kala dambeyn fara badan kala dambeyn bale. marka lagama yaabo in si dhayal ah haddii ay si dhayala inay si dhayala waxa weeye ay ku bedelaan magaca ma ahaane ama si dhayala in ay macnaha ay ku sii dayso oo ay tidhaahdo iga go'a. lagama yaabo qodobka 39aadba mar walbaba ay uskanayaan. marka sidaa darteed onal waxaan ugu baaqayaa in ay magaca wada dhan yahay oo ay kaga wada shaqayn karaan dowlad deegaanka. qodobkan 39aad dastuurka Itoobiya ayaa qoraya haddii macnaha waxa weeyaan baarlamaanku 3 meelood laba ka mid a uu raaco ama ogolaado in macnaha waxa weeyaan dowlad deegaanka dowladda Itoobiya inteeda kale ay kaga go'aan in baarlamaanku 3 meelood laba ka mid a hadduu ogolaado inay go'ayaan. laakiin dadku waxay isweydiinayaan baarlamaankan la weydiinayaa go'aankan ma baarlamaanka dowlad deegaanka mise waa baarlamaanka dowladda dhexe? inta badan dadku intaasay isweydiinayaan. kama soo qaad in baarlamaankan dowlad deegaanku inuu ogolaado in Itoobiya inteeda kale ay ka go'aan 3 meelood laba meelood loo coday, ma kula tahay dowladda dhexe ee federaalka maadaama go'aamadan dowlad deegaanka ama magaalada Jigga lagu gaaro loo gudbiyo Addis Ababa oo laga soo ansixiyo? ma kula tahay baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalku arrintaa inay ansixinayaan? run ahaantii waxa weeye kulley waxa weeye sida aad sheegtayba baarlamaanka heer deegaan markii ay ansixiyaan ilaa heer waxa weeyaan qaran ayuu u gudbaa wax walbayba. laakiin marka ay loo arko xagga qaranka, haddii loo arko in ay ka gu'i karaan ama ay si go'naansho ah ay awooddeeda yeelan karaan dhinaca nabadgelyo iyo dhinaca horumarineed labadaba, haddii amaba waan ka gu'i karaa. taasi macnaha taasi dhib ma leh. haddii uu deegaan heer qaran haddii uu u garto heer deegaan inay ka gu'i kartaan oo xisbiga hadda maaha talada haya ABDF uu macnaha u garto inay qodobka 39aad mid khuseeyay uu yahay in ay ka go'aan dowlad deegaanka oo baarlamaanka loo fasaxo way ka gu'i karaan. haddii laakiin aynan loo garanin kama gu'i karaan baan leh, sababtoo ah waxaa ku caddayn kara ilaa maanta waxa weeyaan dowladda Somaliland waxa ay u taagan tahay ama ay u caqiban tahay amaba ay waxa weeye u xaniban tahay Soomaaliya weeyaan. taasina waa heshiiskii mar ay la galeen oo keli ah ee waxay uga baahan tahay male. maanta adduunka intiisa badan oo dhani waa dareemi aqoonsan yihiin Soomaaliland in ay dowlad goolaysu taagta ay tahay. laakiin ilaa maanta waxay leedahay in ay Soomaaliya macnaha ay aqoonsato oo keliya. marka sidaasoo kale waxay u gacan geli kartaa dowlad deegaankuna wuxuu u gacan geli doonaa sida aan isleeyahay federaalka Itoobiya. axmed shide waa guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya, ahna la taliyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha afhayeenka dowladda dhexe federaalka, wasiirka warfaafinta, xilal badan buu isku hayaa. muxuu ka bedeli karaa baad leedahay, muxuu ka bedeli karaa baad leedahay siyaasadda dowlad deegaanka ama xisbiga dhexe ee dowlad deegaanka uu systemkii u degsanaa? muxuu axmed shide kusoo kordhin karaa? muxuuse ka bedeli karaa? karaa sida aan isleeyahay horta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya haddii uu yahay axmed shiil. aad iyo aad kolley war sugan sida ay hadda nagu soo gaaday weeye warku, haddii uu noqdo wuxuu wax ka bedeli karaa ayaan isleeyahay. siyaasadda dhinac walba oo jirta inta ugu faraha badan siyaasaddu waxay ka dhaqaaqi lahayd shacabka oo midoobi la shacabka oo mar qoys keli ah tuumbada ka caba oo ahaada dhinac uun u janjeera oon loo sinayn oo haddii ay xuquuq timaado xuquuqda aan loo qaybsanayn oo haddii ay waxa weeyaan tahay shaqaale shaqaalaha aan loo simayn. marka wuxuu wax ka bedeli doonaa in uu equality ama sinaansho ka dhigo dhammaan shacabka dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya inuu uu simo oo loo wada sinaado ayuu ka bedeli doonaa sida aan islahay, oo taas ayuu kaga faa'iidaysan doonaan shacabkuna dhammaantood ay garbo siman u noqon doonaan. waa aragtidayda.Fawzi Faarax, sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay, fikirkaaga aad noogu soo biirisay, una dhiirigelisay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya, aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad nala qaybsatay iyo fikirkaaga wanaagsan.
ولي أن برامج كي نفري كما قدنا وايد القاعدة نسان شاشر كأفريكان باه أن وايه ولي برنامج كينا أيانو رح ذيك كجرنا إسلام مركزينا أنو دونينا إن عبد الجستياش أي دعوذياش ومالك استا أي جوجان رأي جودة أي كجك يبقاتان سيدا أي واركان قدوميها عصب لوسو مجا عبي دول الدجان كصومالي دا إثيوبيا قدوميها حزب قد ديمقراطي شعب كصومالي دا إثيوبيا أحنا نيك أوجس الرأيو دول الدجان ك أحمد شدة أن وحو هري أصول نقضي كحجينك وزارة مالية دا كحجينك وزيرك وزارة مالية دا دولة دا فدرالك إثيوبيا وحو صامري أن إنو أن شركة كانوا بيجا دونك أو وقع بقى الدولة دا فدرالك إثيوبيا أو ضمن دا اليابان أو وقع بنجري أن سيدوك الأحمد شدة وحو تاريخ وين يوعد معناه وعويان وكرلي جاي أن دولة دجانك الصومالية دا إثيوبيا تاسو وكمدها رجل اللي بدأ أتاعي أما كاني مجا عن حزب قد ديمقراطي الشعب كصومالي ده إثيوبيا إن لا أستي دولة دجانك سي مركزي أن لا هلو دد حزبي أو مركزي مجا حزب كدولة أنت بدك وحضرك يا سامركي الدولة دجانك أن كسو كنت هاي أن وحلي قفك كلية أنا وحنا مواطن حزبي مواطن حزبي أبو إيان أي بقفك كلية سو مركز أحمد شده ورجل اللي بدأ وأسي إنه حزب كان شقيه magacaana oo shaqeeyo dhamaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay magacaan wada isticmaalaan ah xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia aan sidoo kale Ahmed Shide waxa uu aan xiriir kale duwan ka soo qabtay aan dowlada federaalka Ethiopia aan hadda ugu dambeeyay wuxuu ahaa Ahmed Shide aan wasiirka gaadiidka iyo iskaashiga caalamiga ee dowlada federaalka Ethiopia aan sidoo kale hadan wuxuu yahay afayeen buu yahay wala taliye gaar oo ra'iisul wasaaraha wasiirka warfaafinta aan wax badan buu isku hayaa soo marka ahmed shida marka in xilligan loo soo magacaabo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia sidaad u aragtaa waa waxyaalaha aan dooneyno inaan isweydiino always waa ku soo qabanaya brother aan hadan ila socoto marka aan sidoo kale barnaamijkeena waxa barbar socdo maadaama aan maalmihii u dambeeyay shirar ay ka socdeen magaalada Addis-Ababa aan shirarkaas oo aan away soo dhaw Assalaamu alaykum walaal wa dhawaa walaal wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan barnaamijka hadii aan la socotay aan horay u gal walaal waa soo dhaweynaynaa maalada in aan gudoomiyaha cusub si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maxallaa inuu isbeddel keeno oo maarada wadanka oo maarada qalalaasi dhibaato badan ba ka jirto oo si wanaagsan oo isu keena Soomaalida deegaanka oo maarada walaaleeyo oo oona laf iyo dadka mucaaradka iyo dadka dhibaateysan oo si wanaagsan oo xushmad leh oo maarada ay u midoobaan saasa rajaynayna insha Allah aad baa u mahadsantahay aan maxaa isleedahay fikir intee le'eg baad ka qabtaa inuu siyaasadda dowlad deegaanka ee maalmihii u dambeeyay dad fara badan ay ka cabanayeen aan xukuumadii Cabdi Maxamuud Cumar Muxuu ka bedeli karaa mas'alada? Wallahi de wax qabadkiisa maarada ninu horo wax qabadkiis loo arkay oo dawladda federaalka marka waa dookamid Soomaalida way fahamsan tahay dhibaatooyinka iyo horumar la'aanta iyo maarada de amni xumada wax qaybta maarada ee ugu jirto dhinacan oo geeska Afrika gaar ahaan hadda waddankeena Soomaaliya dhibaatooyinka muddo badan ka taagneyd way ogeyeen way ka dhareegsiin wax walba marka waxaan rajaynayaa in maarada wanaagooda iyo horay u sii wataan maarada ay midoobaan ay horumar deegaankooda ay gaarsiiyaan Awis Hassan adu ma sayahay barnaamijka ku noogala qayb qaatay iyo waliba sida uu u soo dhaweeyay aan gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia mudane Ahmed Shida Maxamed oo maanta lagu dhawaaqay si rasmi ahna lagu dhawaaqay aan Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo xilka laga qaaday kadib cabashooyin fara badan oo kaga yimid xagga shacabka dowlada federaalka Ethiopia iyo sida aanu sheegayaan wararkii aan hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda ay ku soo arkeen ama in badan oo Soomaali ah ay kaga wareesteen barnaamijkaas in aan Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumadiisu
أي مركزي حجر دامة بأن أي كويسي شعب كالصوماليات أي دول ديغان كالصومالي دا إتوبيا كردقان أيضاً اللوكال آبيلين أو معناها وحوية بروبليم كاس يدي باتذا عبد محمد عمر أي أهيد ميت قدهان بشعب كدول ديغان كالصومالي دا إتوبيا ودا سامسي أن سيدو كلا وحن الله سعنا شريركي مريها بك سعودي مقالة دا عدس أبا بيا حرمتا ودن كا إتوبيا لايسوغو ياري دمان كا بنيدي كلا دوان هير كلل يا فدرالبا أي قيب مركزي كا أهيين madaxdi abdi maxamuud umar iyo ragii markaasi aan xukunka dowlad deegaanka soomaalida ethiopia la hayay intaanan xilka laga xayubin maxamed rashiid baha ugu sarreeyay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda isla qaatay dhibaatadii ka dhacday magaalada jigjiga hantidii lagu boobay dadkii lagu dilay kaniisadihii la gubay dhammaanba dembiyada iyo mas-uuliyaddaas inuu qaadayo cabdi maxamuud cumar isagana uu ka dambeeyey sida ay sheegayaan wararku sidoo kale barnaamijkeena waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa isla markaasina aanu doonayna inaan kaga qayb qaadano ururka ONLFOS isagu laftirkiisa barbar socday wadahadalladaas dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Ethiopia u dhexeeyey ee ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia ONLFOS ayaa laftirkeeda maanta soo saartay in ay ku dhawaaqeen xabad joojin ka dhana dowladda Ethiopia isla markaa waa sida ayagu qoraalka ku soo saareen sidoo kale inta badan dadku waxay isweydiinayaan xabad joojinta ONLF ee ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin anagu xabaddii baan ka joojinaynaa laakiin halka dambe waxa kaga lifaaqan warbixinta ay soo saareen dowladda Ethiopia waxaanu ka codsanaynaa in ay xabad joojinta anagu dhankeena aan ogolaanay oo aan sameynay in ay qadariso oo Ethiopiana ayada laftirkeeda ay qadariso si markaas loo helo nabadgelyo waarta oo ka xorato geeska Afrika gaar ahaan dowlad deegaanka iyo dalka Ethiopia ma la is oran karaa xabad joojintaas ee ku dhawaaqday oo ku dhawaaqay ururkan ONLF waa mid ku meel gaar ah maadaama ay leeyihiin waa in dowladda Ethiopia ay qadarisa Ethiopia ururkan ONLF ma kula jiray dowladda Ethiopia dagaal khasaare intee la buu geystay halkuu ka dagaalamayay yuuse si saxa u dilay sidaanu la socono dadkay dagaalka iskaga la soo horjeedeen waxa ay ciidamada booliska oo ku tilmaamay inay u bayihiin magacyo kala duwan alqulshash u bixiyey magacyo fara badan u bixiyey soo marka inta badan barnaamijkeena waxyaalahaas aan kaga hadli doonaa adigoo noo sheer garanaya hadduu rabiraalle ka noqdo weli waa nin dhalinyaro aan filayaa mawduucan meesha olin buu ka hadlay soo marka Hello. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أن ولي وسودو برنامج هدي الله سعوتي هدي اللي وسوع علي أن سودو. صاحب برنامج سوى الله سعدا وحوم لنا ما توهك الله يسعد. أن نوسو علي معتري. وكحمة هاي ولي وحد ما دعيت ما دونه بقايا ضر عليا ما ي وحد تربا فيلا يا أونا لفاق حب جوجينا باي كده واقف سو ما ذهن وربحين هذا الصوص هاري ما أنت اللي سلدة حمرية أو أنا اللي فوق كده واقف حب جوجين اوكي اكسكيوز مي مان اوكي وان فهمي وان فهمي ان وخوغي مارتي غوب شقابان ما كو يرجيري وحانو فهمي ان اد ليد هي اون لف حبه جوجي ما كو دواقدي سو ماها ها اون لف حبه جوجينتا اي كو دواقدي ادغو سيدو ارغتا بل انا حبه جوجينتا وحان ما تا وا سو دوينيا دي وخوي ما سيدي سوا وخا دو بوزيتيف يهو وناغ يهي ما تا وا لا سو دويا ما خا كلون سمين لها هرت واي هي وان كو غرتي ولي حبت جوجنتان او انا اللي فيني وقتي كان كوك دواقده ما حاكوس غري ما حاكلفه وحاكوس غري ان حبت جوجنت سيده سو حالي ماتي كدغا كركه ما حاكا كينا كوليل بالا يما غرت وا غرت ان حبت دمارتي اسبابا بلوداي اسباب تي بلوداي مارتي يعني كل كي لغا هادلو مارتي يعني ستيت هاوس كمارتي اثيوبيا وخي هره حبات كو بلابتي واخ كبدلن باي كو دواقين وا غرت او اه oo ah ma tii cali oo ah yaan wixii maarta ka jiray Ethiopia gudaha in wada hadal lagu dhameeyo waa gartay wada hadalkaasi ama xuquuq federaal oo ma tii fuul ah noqdo
ama xuquuq maarta ila maarta yaana aya ka tali in iyo maarta iyo afti ha gaarsiisanaado laakiin ila wada hadlaan aaminsanahay dawladda federaalka ay tiri waa gartay deeminkii shalay aad ka duday ee maarta inuu dhib ku geysanayaado arkaysay haddii inta wixii isbedelo uu war fiican ku soo jeediyo dewaan diiday waxba waan diiday iyo negative inaad la soo taagnaato ma waa inaad horta aqbashaad ogaataa waxaan maarta yaani sida uu u soconayo iyo sida uu natiijo dhal u noqon karo waa inaad horta tijaabisaa ma garatay waa gartay marka taas wax way maartay anagoo dhinaca positive ka fiirinayna waa soo dhaweynayna onalaf waxaa tiri maartay dagaalma ku jirtay taasna haabaan ku leeyahay sababtoo ah maartay ciidanka liyu booliska la yidhaahdo waxa weeyaan maartay yacni 4,000 nimba in buu ku sheegayaa laakiin inuu ciidan jiray aan isla qirsanahay waxaa loo sameeyey cidka laba san in onalaf la dagaalamaan baa loo sameeyey waa gartay taasaana makhraati ka aha maartay inuu deegaanka dagaal ka jiray waa gartay marka qofku maatay live ka martidiisa qofka bilaad xal maatay lisaanul xaal iyo lisaanul maqaal labadaas qofka bilaa aadamka maatay yuu sheegaa maxaa tiri kusoo cali qofka bilaa aadamka marka uu dadka maatay wax ka gadayo waxa way maatay ficilkii waa laba waxa laga arkaa waa lisaanul xaal iyo lisaanul maqaal cidkaagu inuu gaabayahad moodaa adoo raalliya aad buu dheeri ha walaale waxaan ku yidhi maatay qofka bila aadamka wuxuu ku dhaqmaa oo ficilkiisu waa lisaanul xaal iyo lisaanul maqaal baan ku yidhi yacni qofka ficilkiisu maqal iyo shan weeyaan ma garatay waa gartay lifeka waa soo gashaa nin fiican baa tahay oo waa degan tahay laakiin waxogay maartay anugu maartay lifeka waan ku xirnaa inkastoona ka qayb qaadanin marka lisaanul maartay lisaanul maqaalkaagu ma xuma laakiin lisaanul xaalkaagu wax wey maartay yacni waa extrimo waa maartay waa lisaanul xaal xag jira weeyaan ficilkaagu ma garatay waa yahay markaad ka soo tagto aniga aragtida aad iga qabta adigu aad iga aaminsanta marka laga soo tago barnaamijka annagoonaan ka bixin oonaan u gudbin si private aad ii soo wici kartaa oo ciwaankayga dhib male wixii khaladadna aad igaga sixi karto waxaan ku weydiinayaa oo kale onalf waxay sheegaan inay dowladda ethoobiya la dagaalamayaan maanta markii cabdi maxamuud cumar la qabtay oo ciidamo federaal oo magaalada jigjiga ay soo galeen cabdi maxamuud cumar la qaaday waxay leeyihiin anagu ciidamadii dowlad deegaankan garab taaganna farkiga marka hore udhexeeyey maantana udhexeeyey muxuu yahay marka hore maxay ula dagaalamen maanta maxaa ku dhisay inay garab istaagaan dastuurkii ethoobiya iyadoo ay samaysay dastuurkii ethoobiya iyadoo ay samaysay bulshada reer ethoobiya ku wada qanacsanayn annagu ka dagaalanay xitaa way tixgelin weyday dhaheen dastuurkaas oo qeexaya maamul goboleed kastaaba inuu sharci leeyahay kabinet iyo nidaam inuu leeyahay wixii gudihiisa a nidaamka inuu ku xaliyo ilaa faragelin dibadeed inay ku timaada iyo xaalad maratay securityga maratay ka awood badan ma ahaana marka tiibay farageliyeen baa laleeyahay maratay cabdi maxamuud cumar cidna mayna difaacin onlafna ma difaacin shaqsi gobolka u dhashayna ma difaacin ma garatay hadda maadaama aan hadda aan isla qirsannahay dowladda federaalkuna sida la sheegaya arrinta ay ku degdegtay oo raalligelin laftirkeedu ay ka bixisay ay tiri khasaarihii halkaa ka dhacay raalligelin baa annagu wixii khaladkeena u qaadanayna waxbaa kalifaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu sidii aad la socotay socdaal buu ku maqnaa waddanka maraykanka meelo fara badan iyo jaaliyado kala duwan buu kula kulmay waddanka maraykanka haddii aad qayb ka ahayd iyo haddii kaleba markii uu soo laabtay sida aanu ognahay madaxda dowlad waddanka ethoobiya markii ay safarra u baxaan way kulmaan waxay kala soo kulmeen shucuubtii kala duwaneed ay dibadaha kula kulmeen bay warbixina ku kala qaataan cabdi maxamed cumar shirkii baa loogu yeeray wuu diidaa la yidhi inuu ka qayb galo shirkii inuu imaaduu diiday waa loo baaqay waa loo yeeray wuu diiday taa ma la odhan karaa marka cabdi maxamed cumar inuu ku khaldana oo sabab uu yahay marka inay ciidamadii ay kusoo farxmaan magaalada jigjiga si markaasi cabdi maxamed cumar looga shakiyo oo markaasi loo soo qabto shirka loogu yeeray waa shirki mashirarkii ay qolyaha maratay ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya ay marta ku yimideen amerikaad ka hadlaysaa mise shir addisaba gudaheedaabaad ka hadlaysaa shirka taa igu celi walaal ra-iisul wasaaruhu socdaal buu ugu maqnaa waddanka maraykanka socdaalkii kadib magaalada addisaba buu usoo laabtay ra-iisul wasaarahii waftigiisu madaxda ethoobiya markii ay safraan soo laabadkooda markay soo laabtaan madaxda dowlad deegaanada way kala warqaataan oo shucuubihii ay la kulmeen ilan oromo hadday tahay hadday axmaara tahay hadday tigray tahay haddii ay soomaali tahay qowmiyado kala duwan oo ethoobiyaan abaa dibadaha ku nool way la kulmaan waxa ay kala kulmeen bay markaa ku kala warqaataan magaalada addis ababa cabdi maxamuud cumar addis ababa loogu yeeray markii ra-iisul wasaaruhu soo laabtay
وكدق عليه جاي أو وديده إنه إماده مقالة السبب ما لا أرى كلام مركز تاسع السبب تي إن عيد ماذا أي صار كلام مقالة الجبجبة عمل كين إيجابيا إن عبد الله يا وهرت مارثي إنك إذا عبد مسلك رينا وهو هانين دكت ترشيب أبوها ما قرأتي ويا ما ما قشا وكم قلا ياها ورت إنك عبد محمود عبد الله وهو ما تنين دكت ترشيب أبوها نينك اللي جيت ليا أبوها أود ما تم الحوينة قبل كبدا من اللي سيجي أبوها سيداس درتيد ما تري زوجاره هنا مركي وماشي وصاق عليه هرت باق وروح بدن وبوس تيفا ودك يا عبور سنة يسود ويان بكو باقي ما قرتي واقرتي إسلام الدين إن أصقى يوم ما تي وحي ما تي يعني نظام كي هرم ما تي وسمية أرن أرنت هذا إني فرح قليلين إسلام الدين إن أرنت هذا وصل لك أي ما تي إسبدل كا قروح بدن يعني باق زوجاره كسب حي دك ما تي أنت معارك أنت محافظ كيد بيسود ويان أريكو كان عسانين أصقى دي لفيت هاورت واسلا قرسان ما قرتي واقرتي عد دفاعي سو ما تنكاس اما ما اما اما دكت اما اما دكتاتور ما هين اما وحوي ما دك مع بورين جيرين اما وحوي ما يعني امر ديده ما يعني اسني منك ما تي بي الفتا واحد اسلا سميستن وحان هين او او دغن لو ما جيرتو تاس وا اسلا اوغنهي لكن وحان كهدلينا او ما ارنت لا يهدلي وحوي ما يعني ان وحا لي ما تي هلو وكم مقلة يا عبد كذا جوجا يا هروجن عبد الله وين مقلة عبد الله وين نبى وحالي ما تي بلشوا قومين ميل جنبه نص السلطان وهذا أيه ما يبغى شاء وكم مقلة يا وكم مقلة يا عبد الله وين نبى misna garaad adu marba wixii maartay yani ummada maartay hoggaan dhaqameed bu meel ka haba la yiri ninkuna nin tala xunna uu haba la yiri waye imkaasa waxa la yiri maartay dabcan waxaan u maleeynaa maartay yani iskuulaha jeenuna af Soomaali waa isla fahmaynaa neef ari oo riya oo laba gees le baa dhari madax la gashay ba la yiri waagirta marka ninki ma daawo maartay aaqilka hayo talada laga qaadanayo ba garti lo geeyay وحال ما تهيبا داري مدح الله قشي مركا سينيا اللغا لير ما قراتي واقرتي ننكاسي ورحو هالي كاري إنو مارتي وايس يا مسكح أولي ما دو أو يراه مارتي أما داريقا مارتي يعني هيدا جيساء علنا داريقا انت أفكوا هرايير هالا جبيو سنة هيدا هلو بدبادي إنو يراه دو هالي كاري مركا ورحو يري هيدا هارت هالا قور عاوري يلو داريقا مدح وجر هالا قور عاوري ما قراتي واقرتي هيدا مركي لا قور عاي مدح وحقر عاي داريقا دحدي سيبو خد عاي واقرتي waa kasoo bixay labadii gees buu wali wataa moogtay ha haddana wuxuu dhariga hal jabiyo waa garta marka hidiina waa la gowraa dhariina waa la jabiyo ma garta marka waxaad uga jeedaa Cabdi Maxamed Umar hadii meesha aan ka tago gadaashay la dambeeyay buu ka waday Cabdi asagu ma tii sidii sabo qorshihiisu wuxuu amaartay yani awood maartay yani in tibelfs ku haleeyay wuxuu isku haleeyay Cabdi meesha qorshihiisa ma ahayn yani maartay inuu si ciyaar ciyaar oo fudud kaga tago marka inu asagu ma tahay oo sumcad kaga tago wax way ma tahay nidaamkii oo habaysan oo intii kolku sidaa sameeyay dawladdu ma tahay qaab diblomaasiya ma aynan arintayadan u wajihiina ma tahay awood ciidan iyo waxba adeegsatay khasaare badan uu imaaday ma garatay waa gartay marka waxa mas'uuliyad darro wadareed ba ka dhacday meelka mas'uuliyad darro wadareed ba ka dhacday oo dawladdi federaalka ah ee Cabdi isku dhacoodii isqabadkoodii de waxan jir jirin ba dhacay oo maanta fowl la dhacday baaba ba dhacay qax ba dhacay burbur ba dhacay ummadii oo maanta culowda dhacday mushkilo badan ba dhacday alaay tahasil hadda waxay la tahay maanta Cabdi tiisi waa laga soo gudbeen procedure ka socda sida uu sida procedure ka socda sidii uu yahay in aan ka hadal laba harta fiican way aan waxa la doortay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia Ahmed Shidana loo doortay oo ahaa fayeenka dawladda dhexe ee federaalka ahna wasiirka warfaafinta saddex daad jago sidad warata adigu wa wasiirka warfaafinta waa gudoomiyaha xisbiga tii Soomaaha ha okay ku dhashay qof walba ma tahay shay inu ma tahay matalo xil ka qabtoorta xaq buu leeyahay waa garta
oo anigu ma tahay nin Soomaaliyeed oo ma tahay wadanka u dhashay baan arkaa ma tahay yani hadii aanay dad dad aad uu kamid tahay baan ninkii waxay ka dhigayaan sidii nin ma tahay xaq uusan lahayn la siin hayo oo uu cabatoon markaa waxa la ma tahay ninkaas waa nin muwaadin waa nin deegaanka u dhashay waa nin baarlamaanka ma tahay kilalka ku jira waa nin la soo doortay xaq uu leeyahay inuu hoggaamiyo hadii ma tahay isaga oo ma tahay nin Soomaaliyeed oo ma tahay kilalka ma tahay dadku ay soo doorteen ama xisbigu soo doortay xilki loo dhiibo xaq uu leeyahay ma garatay ama deegaanka ka soo baxay laga soo doortay waayahay aan muxuu ka bedeli karaa badaslaada siyaasadda Cabdi Maxamuud Umar iyo xisbigii hore justice saacad horta waxa ka bedeli karo saacadanta taa wasiir warfaafineed waana gudoomiye xisbiga hadda alaan ma tahay taladu waxay ku jirtaa un ma tahay nimanka ma tahay cabinetki iyo ma tahay iyo madaxda hoose ma tahay kilalka nimanka aan bay ma tahay ku jirtaa ee ninkani wax weeyaan ma tahay yani wax weey ma tahay waa envoy invoice wax weey ma tahay u dhaxeeya dawladda federaalka iyo kilalka hadda wax weey ma tahay titlekiisa hadda waa halkaas ma garatay waa gartay oo markii hore wuxuu ahaa ma tahay nin la ka soo baxay ma tahay xisbiga dhaxe kadibna dawladda federaalka wasiir ka aha haddana wax weey ma tahay waa mar walba CBF tiisan ogeyn waxa jir jiray mar walba ma tahay nin kilalka iyo dawladda federaalka isku xiraa jir jiray waa gartay anu inkastoo aanan confirm gareen karin hadda xilalkaas waxaan Facebook aan ka maqlo idaacada laga sheegin laakiin wax weey ma tahay waa isku xiraha kilalka iyo dawladda federaalka marka wax weey ma tahay wixii akhbaaraad ah ma tahay sida aan u maleeynaa haduu xilkaasi uu jiro wixii akhbaaraad ee dawladda federaalka ay rabtay in la fuliyo ee ninkaas ma tahay yaani yaa wakiil uga ah dabcan sidaas aan yaan u fahmay ma garad ra'iisul wasaaro arinta uu ka hadlay waagii aan Cabdi Maxamuud Umar markii aan xilki laga qaaday isla markaasina aad sabab loo qaaday aan qaar ka mid ah xubnihii la socdayna aad sabab loo geeyay ra'iisul wasaaruhu shir jaraa'id buu qabtay arinta uu ka hadlay wuxuu yiri maanta laga bilaabo inta xaaladu ay ka degayso oo xaaladda degdeg ah laga baxayo oo amniga deegaanku si nabad ah sidii hore uu soo laabanayo aan wixii arin ah oo dowlad deegaanka looga baahdo axmed shida looga dambeynaya taa ma soo dhawayn lahayd adigu Cabdullaahi Umar Axmed Shida waa nin Soomaali already waan kuu sheegay yani dadkiisu matalaya ma jiraan wuxuu sheegay wuxuu yiri Axmed Shida lagaga amar qaadanaya wixii arin ah oo baarlamaanka xubnaha wasiirada cabinetku arimahay ku dhawaaqayaan dhamaan Axmed Shida arintaa looga dambeynaya buu yiri soo marka ma la oran karo anu walaalkay waxba uma diidan laakiin confirm ma warkaasi in looga dambeynayo warkaasi confirm ma official ma tahay uguma soo bixin ma tahay saxaafadda rasmiga ah ee dawladda iyo iyo media ma tahay madaxa banaane ma tahay caalamiga midna ma tahay warkaasi kama soo bixin ma garatay wasiirka warfaafinta dawlad deegaanka ba sheegay oo asagoo VO wada wareysanayso home cable buu ka sheegay idaacad badan buu ka sheegay wasiirka warfaafinta deegaanka anuu horta ma tahay national wixii ma tahay warbaahinta ma tahay horta ee caalamka wixii ka soo baxa waxaan san horta ku dhaqmaa hadda bilmetel all of maanta bayaan bay soo saartay bayaanka halkii ma tahay idaacadaha ugu waaweyn ma tahay adduunka sheegaya marka waxa ma tahay kama xun hadii loo magacaabo waa nin Soomaaliyeed oo horeba nin tikray ahaan jiray ma tahay xiriiriye hadii loo magacaabo isokay anuu ma tahay waxba uma arko xilka markii la gaarana hadii loo doorto waa nin Soomaaliyeed oo xaq u leh deegaanka uu dhashay anuu ma tahay sasbakti taa kama qaba laakiin idinka waxaad ka dhigtaan badan oo waxaad ka dhigtaan ha u dhigana ninka sidaas ninka waa nin Soomaaliyeed deegaanka xaq u leh waxa keenayo arinta in laga hadlo waxa keenayo aan horad u sheegtay waxa tiri dheriga waxa aan kulalka ka keenaa waa karka madax fara badan oo dowlad deegaanka ah baa waxay yiraahdeen arinta anagu ma aqbaleyno wasiirka warfaafinta uu ka hadlay arinta wuxuu yiri ma soo dhaweynayno mana aqbaleyno Axmed Shida waan ku ixtiraamaynaa jagadiisa xilkiisa waan ku ixtiraamaynaa laakiin inaan awaamirta dawlad deegaanka u daba fariisan Axmed Shida anagu arintaas ma soo dhaweynayno wasiirka warfaafinta afkiisa ku yiri idaacad home cable asoo TV home cable u waramay ayuu ka sheegay soo marka taasaa keenaysa in lagu ijbay gareeyo ama lagu akiidiyo ama lagu soo culculiyo warka waxa keenaya arrimaha noocaas oo kale ayaa dhalinayo hadda maanta waa lagu dhawaaqay haye horta inagu civil society baynu nahay maanta politician man hima garatay haye laakiin ra'yi baynu ku leenahay maanta yani toosin dhalil iyo ayidaad baynu ku leenahay wixii deegaanka ka socda ma garatay waaye laakiin taladu meesha ay ka goobay inagu maanta cabinetna man hima maanta goro baarlamaan man hima maanta fulinna man hin wax way maanta laakiin dad maanta yani raidkooda xuquuqda ay leeyihiin dad maanta yani ka hadli kara qof maanta waxan ma u qalmaa iyo uma qalmo intaan aan ka hadli karaa ma garatay waaye marka anuu waxaan rabaa maartay ninka la maartay Axmed Shida in badan live-kaaga aan ku xidhnahay inkasta oo ka qayb qaadanin waad ka hadashaa hadda maartay at least waxa maartay 11 days hadda aan live-kaaga ku xidhnaa maartay ninka aan baad ka hadashaa ninkan ha ka dhigin nin la soo tuuray oo wadanka u dhalanin horta waa inaad maartay aad dadka uga dhaadhicisaa inuu xaq u leeyahay sida kuwa kale bay u soo mareen nin xaq ugu leh laakiin midda kale oo kugu cilinay waxa maartay adigu waxaad aragtay maartay within the format-ki u dambeeyay baad aragtay maartay waxyeeladiisa hadda maartay isbeddel ku dhacay een weynuu isagnoo deegaan ahaan waxaan u maleynayaa maanta gobolka afdheerba ka soo jeeda ma garatay
وايها قولك أفدار مارتي عدك تأو مارتي أو الصومالية قف أنا أنت لقبت حبس اللي جيو حال تبع الوير لكن قف تروريسم يا النبديد يا النظام كز يا إثيوبيا ديد يا وأنف ديد من اللي يقول لي مجرته مركا عبدي إلى يجا أتشي صهرت دك أو حسوقي أو بابيي وعدك ما تدا أكيد جيس إنه مارت أيا كذا شيء ومارت أيا وبروقي أكيد جيس ويان وايها ما يسكو مدي دنين الصومالية ودن وسمي عبد محمود عمر هذا أقول درنا هذا قبيل كسر وكسر جذي إنه الصومالي وذا السمي بعتقد ماله بأي جار اللي اسمه يستو marka ha ka dhigin abdullahi iyo abdi maxamed umar inuu nin ogaadeen ogaadeen cirka geeyay ahmed sidana inuu nin maartay anuu maartay ama gura ama garra anuu deemaatig dabcan kale deegaanka aad uma deegaanka aad uma aqaano laakiin waxaan hubaa inuu yahay nin reer afdheer inuu yahay marka ha ka dhigin ahmed sidana nin jaab kaaga adiga kugu jiro adiga ku matal ayaa ka dhigin abdi maxamed umarna ha ka dhigin nin ogaadeen matal ogaadeen wuxuu ku matalay abdi maxamed umar laynta iyo baabi inta ku matalay ahmed sida haduu yimaado oo ilaahay oo mustaqbalka u yimaado oo uu noqdo hoggaan wanaagsan oo Soomaaliyeed igama xigtid oo maartay yani dhulka uu xukumana xaqiiqada waxaan maali maartay idinkoo isugu sheega riyaalatiga waa inaan ka hadalaa inaan waxaan xaqiiqayn riyaalada adoo riyaalatiga inaan ka hadalaa waxa kala to rabaa inaan kula wadaago ku weydiyo aan shirar ba ka socda aad sababa inta bayaankan aan lagu soo dhawaaqin ama uusan soo shaac bixin saxaafadana aan lagaga hadal shirar ba socday shirarka aan waxa aan qayb ka ahaa dulmidid ba qayb ka ahayd oo ayaduna aan dhankeedo ayaduna loolan waday aan sidoo kale dawladda dhaxa iyo xisbiga dimuqraadiga iyo golihii Cabdi Maxamed Umar oo meesha kaga tagay wada hadal baa isugu la jiray waxa laga wada hadlay inta badan khasaarihii ka dhacay magaalada Jigjiga dadkii qaxay dadkii hantidooda la boobay dadkii la dilay kaniisadii la gubay dhibaatoodaas oo dhan cidii ka dambeysay baa macnaha qiimeyn buuxda la sameeyay dhamaan golihii cabinetka ee dawlad deegaanku waxay arintaas ka qaateen go'aan cad waxayna dusha u saareen sida wararku sheegayaan Cabdi Maxamed Umar aan bayaanka soo baxay barka wuxuu yiri ugu dambeyntii wuxuu ahaa waxa la yiri xabad xabad baa la isu wareysan doonaa calaanibba ee isu qiimeyn doona dadba xabsi muteesan doono dadba xilkoodi waayi doona dadna waa la saamaxayaa iyo dawlad deegaanka labada sano ee ka dhiman ay si shaqeynayso maamulkii Cabdi Maxamed ka haray dadkii shaqeynayay qaar way iska shaqeynayaan qaar xilkoodi waayeen qaar xabsi baa la geynaya adigu raayi ahaan in arintaa la sameeyo sidaad aragtaa illa isla xisaabtamo war illa isla war idinka oo jiifa oo Cabdi Maxamed Umar maartay ubax madax u galiyaan anagu xaalay maato war cadaalad baa maqanayda aanu hayna ma garato walaalo waa sax illa isla xisaabtamo maartay hadda baraarugteen yaani waxa maartay waxa la maartay yaani maama maartay waxa jir maartay afka mayga waxa maartay yaani maartay imikan kooyo la dhaha jirta ma garatay waa gartay marka idinku maartay abi axmed aan dhaha ku furteen imikan kooyo aad tihiin anaga waxa way maartay yaani 15 years ki u dambeeyay Cabdi Maxamed Umar ama madaxweynaha ama hoggaanka nabadgelyada ha kolaba dhibla aan ma ahayn dadka gobolkaas majority ga gobolada intooda badan laakiin dulmigan waa soo jiray xisaabtan waa soo dhaweynayna waqtigeedan u reebayna mid kale maanta maanta dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladu ay madax martay kulkii oo la faabaa ku dhawaaqday wadnaha ku dhaleynayo waxay ka xun yihiin maartay wada hadalkaas warni aan wada hadal baan rabnaa nabadgelyo aan rabnaa ummada Soomaaliyeed kale ee maartay yani arinta dhalil sare badan life ku soo gasha xabada ha qaataaro bal intaan halgabeyni in laag halgabaan hadii maartay wax ka miyay ninkii kale inaga walaalo siinow abuguna Cabdullaahi taa anigana aan wali ahay xisbiga siyaasadda intaas hadaa aan la ku qanacsanayn waxba qabiil iyo maartay iyo aan la ka sheegno ha ku wareegaysan inta qabiil samaysato muwaadin ma tahay ku ogolahay inta urur samaysato ururkaagaas hadii ahzaab furan ay tabadar ku tartan hadii maartay ahzaab ma tahay sanay tabadar ma tahay ku dagaalan kolki wadanka maartay uu aan soo dhacsanana nin walba maartay ururkiisa iyo xisbigiisa ku tartamo ahzaab badan hadii la ogolaado marka laakiin yaa la wareysan ogaadeen oo Cabdi Maxamed Umar oo ahmed wali hadii adiga igu yare su'aal shakhsiyan hadaa adigu ku weydiiyo adoo raali ah adigu ma awan if baad aan xisbi aan ururka awan 1100 taageerta ma anugu ha anu nin ogaadeen raali hadda waxa ka dhacsan qofka duu ogaadeen ma yinu aan la fiyaabaxsan Cabdi Maxamed Umar baa dadleed waa onala faanu nin ogaadeen abaanay marka deesad aad isan tahay ogaadeen iyo kama hadlay Soomaali kale anuu kama hadlay shakhsiyan baan u wada hadleena aw ana lif adigu ma awan lif baa xisbiga awan lif baa taageertaa miya anugu anuu ana lif baan taageeraa de hanin ogaadeen abaanahay ma nin ogaadeen ma fi Cabdi Maxamed Umar baa taageeraa ana lif ha naam waa ma santa wali aw ana lif waxa tiri macnaha waxa weeye nabad ha lagu dhawaaqo oo saan hal la yeelo halkana laga baxo awan li fadda waxay sheegaysaa inay ayadu aan nabad ay ku dhawaaqday oo saxaafadii adduunka laga sheegay magacan hadii la beddelo ka waran oo magac Soomaaliya laga dhigo
وهيان عبد الله يوم ما تيشقى كوجرا الأربعة يرفق ستجرينا جاية أربعة ما سنتاي and ولي ما سين هاي and وأنا أصل الله بدونا دور برالك النقطة بل وحن مركان سواق بنايا and وحوي and دتكو أنت بدنا وحصل رح مريان محاك اللي في حلقان and وذا هذا الكن and أو أنا اللي فيني حبت جوجي كل واقضه محاسبة أنت محاسل وع dadku inta badan waxay isweydiinayaan waa arimahaas teeda kale aan oo aan lif haba ku dhawaaqdo haba joojine yey la dagaalamayso waa qayb kamida aan walaalkeen hadda wali barnaamijka naga qayb qaatay wuxuu sheegayay aan wuxuu sheegayay aan lif macnaha aan urka muxuu aha ciidamadan liopoliska waxa loo sameeyay aan in ay la dagaalamaan oo aan lif taasa sababaysa macnaha waxa weeyaan in aw an falkaas ay ka cadahay in ay dagaal kula jirtay dawladda Ethiopia aan waan ka gudbaya ciisan rumina soo qabto wa mustaan sidii local horeyay idin soo qabanay raala hada yaan qalad liiga fahmin barsuuq geed barsuuq inta ka baxday dib u soo laabo si aan ku soo qabto barnaamijkan aan qayb uga noqoto sorry aan marka arimuhu inta badan dadku waxay sal dhaxmarayaan arimahaas aanu kor ku soo xusnay haduu rabir ali kan waxa kalif iyo waxa sabab salaam aleekum ahmedo aleekum assalaam raxmatullahi barakaatu abdullah aan waxa way maartay shaqaan ku jiro waxaan fixid gareynayay marka aan inaan hadalka soo gabagabeeyaan rabay insha Allah hadii ilaahay raado wa ka xumahay ka go'ay aan kaptanka assalamu alaykum kaptan waan ku salaamay waan ka xumahay maanta waxa weyn arsenal waan aan waa khasaare ugu horeeyay ciyaarta ay ku kubtay waagu tacsiyeenayna in gurigeeda maanta ciyaartii lagu furay lagu garacay laba yahay ibrano barnaamijka hore waa caadi wadaa horta assalaamu calaykum salaanta islaamka aan anigu salaama intay daawanayso iyo adiga abdullahi gaar ahaan wa calaykum salaam raxmatullahi wa barakaatuh wa kusoo dhawayna ibraahim wallahi waxaan ku leeyahay inaad eero horta weligeed dhulkaas ma tagin laakiin waxa maanta oo aan ii dhageysanayay waa soomaalinimo waa sax arrin wanaagsan maanta yani maanta waxay leeyihiin xabad joojin yani maanta waxaa xabad joojin baan ku dhawaaqnay oo wax yani oo real marno aman ha aman keen hadda waldiyar loo yahay ina gibigooda la laayo waa ogtaani wana ogah waa garta 77 ki taariikh ma qadib dib u laabano iyago oo Soomaali oo dhan intay nimanka isku tageen oo dhaniyo xaga ban weerareena dadkaas bal dhulkeena baan soo ceesheenayna iyo dadkeena anaga ku maqal dib xabad nagu qateenay waa ogtaa waa garta haddana wali waa taagan Soomaalimadii wali ku taagan aan u doonayna maanta ani adiga maanta oo yaa sababta wada hadleyno waa iyaga madaxooda waa ogtahay waa gartay laakiin ina adeero maalin walba ina Soomaali qaar oo ku dhamaadaan badda qaar oo la siro oo la dhaqrax is qarxiya waligeen sama ku jiraa ina adeero san aqli ma ahayn bal dib bal iskuula tahay haddana maxay ku leeyihiin dagaal marabno buuq barab dagaal maxaa wani harabo daas dibtay daas dibimbo dibas la maashi atagana ani maxaa isku dhiibaysan marka adu ma waxa leedahay aan dagaalama aniga maxaa tagana diinta islaamka wana faray soo diin islaam iyo diin gaalbo in qofku bini'aadamka us difaaco laakiin diintu sidoo kale waxay ku faraysaa sulh bay ku faraysaa oo hadii laga awood badan yahay arintaada inaa sulh ku xalisatay diintu ku faraysaa والسلح خير ها لكن حددين صح هو صحيح لكن ايغا وحس وح يعني لو اوغول يا هشيسنا لو ما اوغول دغالنا لو ما اوغول ميل الوح لو اوغول هودا ير قادنا لو اوغولين ادو اوغتان انو اوغا والله وا قلت حلك مخو كجرا مركا حلك مخو كجرا اني ما حتاغنا هورتا ما حتاغنا هي مانتا برتي تاغين ايغا سمي شالي واتي نيك ونيك مدحوينود واتي ودهي انيغا ايتوبيانا maanta u xiriin sida filo warkay soo gaaray moobe wasa waagirta
لكن قفك مانتا ولل بدن ولل بدن أو الكينيا خانة أو سجوية لو كينيا كل شيء والصومالي بدن بكينيا كم غنوا وقتها هيا والله بقولك دوات هذا ودشاتها بيكون الصومالي بنا كلهم ما كينيا بقى هم كلهم ما لكن ده كلنا عسكريين ما بكا جار أهان وشخصي أنا وهو رأسته بيحكوا لي توبيان بقى نيجي نقول لي توبيان بقى بال بال بالكلام الورع الصومالي كل شيء كسران marka waxa leedahay aan anigu Soomaali Itoobiya ay san dhihin Soomaali ma nahay hadahan Soomaali hadahan markaas heel iyo ho wanaag helisan laakiin marka ni heelan waxa leedahay Soomaali ma naga taga idiga finan waa marka la soo cabaadaysa waxa leedahay Soomaali la soo gaara day soo sax horta idigu caatiin horta Soomaali la tiin in Habashi tiin Eritrea tiin waxa aad soo sheegay horta aan li heeli Muhammad had baba santay sida barashka naga la qayb qaadatay aan saaxibkay waxa uu leeyahay waxaas inta dib isugu laabtaan balse soo saxo Soomaalnimadiina soo cadeeyo mar Itoobiyaan baan aan leedihin marna Soomaali baan aan leedihin waa idu wala qab qatay barnaamijka aan Abdullahi hadmo da xogaha dadku reer Arsenal inay ahaayeen oo Arsenal amanta laga bediyay way ما شاء الله نيو مرك هرو وحنصور دوين هيا قدوميها عصوب يحسب قد مرادي الشعب الصومالي دي إثيوبيا مدني أحمد شدي وحنلاقي هاي صور دو بان فلي وانو هم بليان هيا نيو فلي نين أقوانيا هواي نين وسياسة دي تلك مدة ده حتى مش متغنى دولة ده تجي في شغلة صور نين وحوها كسور ده حجري متغنى سياسة الدولة ده مرك deegaanka wuxuu isku wuxuu gaarsiin kara isbeddel weyn kulaysan rajaynayo isbeddelkaasan ka rajaynaya haye waxaan codsanayaa in la muujiyo taqaana Soomaalinimo midnimo kulay ma fiicna kana hebala waa meel waa lagu soo gaari waay ma garatay waa gartay markii Soomaalida waxaan ka codsanayaa in mataqaana la midoobo ninka la garab istaago la la shaqeeyo wakaas di halka ay horay loo socdanayo أدبا وما حسنت هاي عبد الله بلو ما سيء وحن مركان الصواق بنا يابل علي ناجي وسحسيه ولا لذو سيء برامجك أو غير قادنا يان وحوي سياسته هدبا علي ناجي ما إلى صعته كحمة على نجوى حمد ضاقت كيس فين وليته وحقي يسوي لي بقوي هاي وأنا جا حاجة يجا أنا يعين سو مركوان كجود بيا سو مركاسي دعاء للجامعة الله السلام عليكم الو السلام عليكم عليكم السلام عليكم السلام يا ورم قدومي أن أتبع وقفي عن هاي صور وبرامج كعيات كنت في تعدد مجال بكاد يجسنا دونام كنا هذا أيه كنا يجسنا يان أن shirarkii Briham baa ka socday magaalada Addis Ababa waxa la yiri waxa lagu doortay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Axmed Shide markuu go'reeyso waxaan u hanbaliyeynaa gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya xisbiga oo hore u ahaan jiray xisbigii Itoobiyaan Soomaali Democratic League ee Dr. Cabdimajid Hussein waan u hanbaliyeynaa Dr. Axmed Shide waa aqoonyahan
oo leh karti iyo holkara aqoonyahan oo leadership wanaagsanna leh waanu hambalyeyna waye muxuu ka bedeli kara baas leedahay marka saaxada siyaasadda dawladda deegaanka wallahi mid ugu weyn oo qaban doona waxa kamid ah dib u heshiisiin inuu ka sameeyo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Cabdiilay fidmada uu dhaxdhigay taa waa mid ka mid ah hawsha ugu culus ee u taala ee ugu wajahi doona ma garatay waa garatay talabaad u taala waxay tahay inuu mideeyo beelahi Soomaaliyeed ee Cabdiilay uu dhibaatooyinka u geystay inuu dib u heshiisiin iyagana uu sameeyo oo isu keeno dadkii Soomaaliyeed uu ka shaqeeyay barnaamijka horumarinta caafimaadka waxbarashada wax walba uu dib u habeyn uu ku sameeyay ma garatay kaabayaasha shaqaalaha wax walba waa garatay inaa qoyaan oo xirfad dheer u leh hawlahaas oo dhan ma garatay waa garatay marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay maanta isbeddelkii weynaa Itoobiya inuu dib u soo laabto anigoo goobjoog u ahaa markii la aasaasay xisbigii Ethiopian Somali Democratic League ee lagu qabtay magaalada Hurso 1997 marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Dr. Ahmed Shide isbeddel wanaagsan ayaan u rajaynayaa iyo horumar iyo guul aan wali waxaad moodaa inay qaar ka mid ah tiimka Cabdi Maxamuud Cumar ka soo haray ay la shaqeynayaan taa ma la oran karaa caqabad bay u keeni kartaa oo ay ka hor istaagi doonta rabitaanka gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha xisbiga annagu sidaan ognahay gudoomiyaha xisbiga waa awoodda ugu sareysa ee deegaanka marka uma maleynayo in cid ka hor imaan karta ay meeshaas uu wajihi karo ama wax dhibaato ah maxaa yeelay waa shakhsi awood u leh inuu wax ka qabto dib una soo xula rag karti aqoon iyo soomaalinimo aaminsan inuu ku soo biiriyo golaha dhexe ee xisbiga ma garad wayahay marka uma maleynayo inuu wax dhibaato iyo problem inuu wajihi doono gudoomiyaha maxaa yeelay isagoo kaashanaya kartidiisa iyo aqoontiisa ilaa heer deegaan sidaan warka ku haya ama aqoon gaar ah u leeyahay ilaa isagoo 19 jira ayuu ku soo biiray siyaasadda ilaa haddana uu ku jiraa marka uma maleynayo inuu wax dhibaato wajihi doono aad baa u mahadsan tahay maxaa kula talin lahayd marka aad ugu dambeyntii anigu waxaan kula talin lahaa shacabiga Soomaaliyeed ee Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida guud ahaan aad iyo aad bay u soo dhaweysay waa hambalyada iyo talooyinka in odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed inuu muhiimadda koowaad u siiyo uu la yeesho shirar isdaba jooga odayaasha uu keeno uu mideeyo dhalinyarada Qeyro iyo dhalinyarada Barbaartan inuu keeno oo dib u heshiisiin uu sameeyo madaxweynaha Oromia Lema Magarsa isagana inuu ku casumo shirka golaha odayaasha isagana madaxweynaha odayaashiisa uu kaxaystaa gudoomiyaha Axmed Shidde odayaashiisa uu kaxeeyo uu ku casumo golaha dhexe ee odayaasha Oromia marka isdhexgal bulshada inuu sameeyo ma garad aad baa u mahadsan tahay ducaale jaamac sida barnaamijka aad noogu la qayb qaadatay isla markaasina aad noogu soo koobtay fikirkaaga Saliimkaana la wadaagtay wuxuu leeyahay ducaale jaamac wuxuu leeyahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya markii la aasaasay anigu goob joog ayaan ka ahaa oo markaasii qayb ayaan ka ahaa buu taagan yahay waa cumrigiisa dheeraaday maasha Allah meesha xisbiga lagu aasaasay baa duu joogay anin adag baan islahay siyaasadda ka faansan geediyar السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا ديرة برسوك صدو ما هي مغليسة صدو وقم مغليا برانو حرفة سواق بصغلين دي بصغلين عدسو مركور هيا مركور وقم السلام هيا هذه أدباكو السلام هيا برنامج أدادين سواح الله هذه أدبان وطاقر سن هاي waa gartay gudoomiyaha cusub ee la doortay mudan ahmed sida waxaan leenahay soo dhawaaw kii dadkiisa iyo dalkiisa aan faa'iido Allah ka dhigo waa gartay gudoomiyaha aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa maasha Allah waxaan leenahay kii Soomaalida dhan anfacay inuu noqdo ayaan rajaynaynaa muxuu ka bedeli karaa siyaasadii Cabdi Maxamuud Cumar wallahi wax badan oo ka bedeli doona haye sababta xukuumadda Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku saleysnayd xukuumad qabiil
asagoo markaasi waxaan u maleynayaa inuu qabiilka wax ka bedeli doono uu keeni doono qarannimo. Waayahay weli waxaad moodaa xisbiga raggii cabdi maxamuud cumar raggii ka haray baa weli la shaqeynayo, ma la isaran karaa raggaasu way ishortaagi karayaan rabitaankiisa haddii uu doono inuu arrimo iyo ku amro ama awaamir uu bixiyo guud oo dowlad deegaanka ah way is hortaagi karaan ama caqabadu kala kulmi karaa, ma la isaran karaa cabdi maxamuud axmed shiidan nimankaas? Maya, ma kala ma kulmi karo oo caqabad wax caqabad oo soo wajihi karta ma jiraan. Sababta waxa weeyaan dadkaas shacab wanaag shacab ma hayaan. Waxa weeyaan shacabkii oo dhan baa ka hor imaadsan, shacabkii oo dhan baa wada taageersanen. Anii naftayda waxaan u baqayaa xukuumadda cabdi cumar dadkii usoo shaqeynayay haddaa guddoomiyo golaha ade in la bedelo oo tim cusub oo la jaanqaada siyaasadda cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku dhawaaqay axmed shiidan lagu soo doortay ayaan leeyahay. Waa inaa tim cusub la keeno. Aad baa umahadsan tahay sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay oo markaasi aad fikirkaaga noola wadaagtay. Barsugiir Gedi ayaa barnaamijkaas waxaan soo qabanaya markaan maxamed muumin ayaa soo qabanaya si markaa asaga laftirkiisa uu ra'yigiisa nala wadaago sida uu arko soo dhaweyntiisa iyo weliba waxa aan isleenahay waa uu kula tali karaa guddoomiyaha cusub iyo weliba xabad joojinta ururkii aona lefee muddo 33 sano a ka dagaalamayay daafaha Itoobiya ay maanta ku dhawaaqeen xabad joojin iyo sida uu arko. Waa ku soo qabtay maxamed muumin haddaa ila socoto maxamed muumin haddaa ila socoto waan kusoo qabtay. Axmed Soomane ka bax isoo gal isoo codso kusoo qabanaya axmed Soomane rigodayaalaa soo biiraya macnaha waxaa waad mudaa ninkaas maanu qaban ka xumahay ninkaan adayga adigoo mahadsan marka barnaamijkana waxaad moodaa inaanu sii gabgabal barnaamijkaa la sheer garay barnaamijka asxaabaa la sheer garay weli waan ka xumahay hawadan isku waynay waa iska mashquul gashay ha niyo waxoogay marta ha shaqaan ku jira waxbaan fiksid garayna adoo su'aal weydiinaya shaqa yar baan waxbaan shaqaan ku jiraa waxaa tiri haddii aynu urur samaysan halkaas su'aasha halkaas ku taagnayd baan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi ururka ONLF waxaad moodaa dadku inay ka boodsan yihiin magaca inay shacabka dowlad deegaanka ilaa iyo 20 qabiil dadka badan baa degan dowlad deegaankaasaanu la wada socono dadku waxaad moodaa in adi hadda waxaad tiri xisbi samaysta oo adikuna waxa weyn urur samaysta dadku waxaad moodaa magaca inay ka boodsan yihiin ONLF si ay shacabka kalsooni uga kasbato ma laga yaabaa magaca inay magac common ah oo soomaali oo dhan ka dhex muuqata ay samayso? Horta walaal maarta waxaa horta aad iyo aad horta waxaa u fiican horta bini aadamka qofka horta aragtidiisa iyo wuxuu belief garaysan yahay horta maarta yacni waa in horta lagu xurmeeya ma garatay haye waa soo jeedin wanaagsan waxa yacni maarta ay dadku ay iska wada dhex arkaan isu maleeyaan in uusan qabiil ahayn maarta in lala baxo way fiican tahay haye laakiin historical waxa way maarta historical waxa way maarta hadda dadkana in yar baan horta excuse baan kuu sheegayaa dadka markaa soo qabanaysa waxaa jira dad aan abdayd ahayn oo barnaamijka la socon nin baa jira nin hadda maata mar dhaweyd gad lahaa waan aqaana life ku soo galaa inta badan wuxuu naqdin jiray koga olof dagaalama jirtay olof tu naqdin jiray wuxuu jiray nabad ma rabaan marka qofkaasoo kale ujeeda male midda kale wuxuu maata cabdi maxamuud cumar baa olofa qofkan abdayd kaan horta saxdaan u baahanahay ma garatay hadii wax ogeyd maata uusan la socon shaakada cabdi maxamuud cumar waa ONLF lama dhihin cabdi maxamuud cumar hogaanka nabadgelyada marka uu ka ahaa dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya waxaad moodaa qaar ka mid a ONLF inay ka dhex dagaalami jireen gudaha magaalada jigjiga qaarkood xataa ay dagaalokala mardha ka mid ahaa meelaha ay ka dagaalamayeen hogaanka nabadgelyaduna ahaa annagoona taa dib ugu laabanin cabdi maxamuud cumar ONLF buu la shaqeynayay cid hadda tiri ma laha marka halkaa magacano ninkii garka lahaaba ma aan kubaliya hal erey wuxuu yidhi maartay cabdi maxamuud cumar maartay ONLF buu ahaay oo maatay madaxda ahaayeenna marka ka gudubtaas marka an waxaan aaminsanahay magacanka ogaadeenya historically waxa way maartay horta marka aad wixii ogo cabdilaahi marka wixii ogolaataba wax ku ogolaanaya ma garatay haye maxaa iga rabtaa inaan ku ogolaado laakiin laba nin oo isxaqiirsan waxba isuma ogolaadaan haye
الله يفكاها مال دو دادي ونين كلام مات ادي سوو مرحبين ما دا ادو كنا برنامج دا ديني ستات كنا مات اي هاين مات كسو قيب غليال ادي سوو مرحبين يا اول وحو مات يعني اني اوغادين ميش مات ماينورتي كيهين شاكا عين كاسا ماركا هدي ان ريال تي لا هلينا ولي ان كان دخغلو ولي ان كان دخغلو اني برنامج كي كان مره بان كو سو قاطا اني ما جوخلي قبيل سومالياد ان هلكا لغا فلغا ديهو مرما ما تاغيرين قفكي تاغيرنا وحيرنا انت بدر رالي جلين كبخي ولا اورمو سومالي قف بني ادنا waxay noo maraysay hadii magaca la bedelo sidoo waragtan halkaas ay noo maraysaa oo barnaamijka kale xan anigu waxaan aaminsanahay maanta waqti aan ka ta maanta la joogo anigu waxa maatay ururka oone laf maanta lama bedelayo ma garatay waye sabab waxa weeyaan maatay waxa xankaati waxa maatay waa historical waa astaan waxa way maatay wadankana waxa way maatay yani cid hadda waxa way maatay bilmata hadda maanta example hadda fiiri dagaalkii 77 kii waan ognahay markii dhulka oo dhan la qabsaday ee caalamka hiraan maanta war maxaa maanta meesha ka dhacaya waxa la maanta Soomaali galbeed iyo waxa maanta maabka dib loo fiiri waxa la weeyaan waxa wax jira ahayn gadaashina waxa soo baxay magaca dawladda Soomaali hadda ay dhayd gareysiin iyo magac jira oo sanayn marka magacani waa historical in aan muwaadin heer kil ka sharaada tahayna sad aaminsan tahay anuu Ethiopia la asbaar nin baad u Ethiopia war waxa Ethiopia nima diidan ogaadeen ma jiray Cabdi Maxamuud Umar oo gacan ku rimis oo gacan ku keenay iska dhaaf waxa Soomaali oo kil ka sharaad dib aan noogu celin dad aan kasoo gudbin adoon dib noogu celin adoon dib noogu celin oo raalinaha adoo raali ah dib aan noogu celin and historical historical kan yaa sameey taariikhda isa saxda de taariikhda isa saxda walaal ogow taariikhda ayaa isa saxda waxaan dib awr alif magaca waa historical battery historical yaa astay horta oo sameey historical ka waxa sameey maatay gumaystihi maartay yaani afrika maatay kulli wada khariidaya magacyada u bixiya Soomaaliya la bixiyay oo sameeyay way marka hadii magaca laga kuro maadaama uu gumaysi hada awr alif xal aanu gumaysi diid baanahay magacana wataana magaca gumaysi sameeyay hadii magac Soomaaliyeed la qaato magac ingiriiskana la dhaleed garayo magac Soomaaliyeed oo dadka meesha degan ay wada wadaagaan la qaato adigu maxaad kaga soo horjeedaa kaba soo horjeedaa hadii arintaas ka dhabtahay inaad muwaadin tahay oo deegaanka u dhalatay baad aaminsanahay laakiin ficil ahaan inaad deegaanka maartay waxay oo dabacsan tahay inaad rabin baan ogaysiin inaad u rabin hadii la midoobiyo hadaan la midoobin bas ilaana awn al-fuhay dabacsan tahay anigu waan ogahay awn al-fuhay dabacsan tahay waan ka dirigsanay waan la socdaa awn al-fuhay rabta inay Ethiopia inteeda kale ka go'do tusaale maya waxaan asrim ururki asrim la dhigay jiray wataqana asrim dagaal buu galay way ka go'need dagaalkii bay galeen way ku guuleysteen Soomaaliland bay dhidibadu waase lama aqoonsana oo dawlad recognized country ma ah maxay laanta wataan waa yahay laantan iyo Soomaaliland maxay wataan soo ingiriis ma bixin yaa bixiyay meeshaas maya hala bixiyo hala bixiyo oo macnaheedu asrim ha bixiyaan cidii doontaba ha bixiso SWL ba la bixiyo way ka guul gaareen inay macnaha mira dhaliyaan oo maanta waxa weeye waxa u dhisan taalooyin baa u dhisan meelo fara badan baa lagu magacaabay awan ilif sadan iyo saddex sano degal sadan iyo saddex sano degal mise maxay guulu soo hayladahay Cabdiraxmaan iyo Soomaaliland waa imisa gobol Soomaaliland waa imisa gobol Soomaaliland waa lix gobol baan filayaa shan gobol weeye Soomaaliland ma garatay haye shan taba kasoo qaad shan ta gobol laba gobol ba magacan kaata ku qanacsan oo wata ma garatay haye saddex dad kalena magacan kaata kuma qanacsana iyadoo maanta ethnic iyo maanta iyo dafir iyo isir iyo ritiga qabiil la fiirinayna laakiin reality ga population markan ka hadalno kolki hore laba gobol ba ku qanacsanayd laba cidii ku qanacsan may cidii ku qanacsanay cidaan ku qanacsaneen ba Soomaaliland SN kururki SN maha SSKC waxa loo asaasay waxa u dagaalameen waxaad moodaa maanta inay ku naaloonayaan oo maanta qofkii ka soo baxay ku leeyahay Soomaalilander anigu Soomaalilander baan ahay ku leeyahay Abdulla Cabdullaahi walaal Cabdullaahi xogaal baan meesha u nahay waan u dhalanay aniga maatay from Kismaayo to Hargeysa dhulka Soomaaliyeed maatay geed baan oqanay iyo Afrika inteeda badan kuma naaloonayaan sababtoo ah SNM waxba way qaadi wayday markay xukuumadii ka dhacday Centralka ay xamar ka duntay bay SNM deegaanka la hawa horay bay SNM saasay ku timiday SNM halgankeed iyo xabadeed oo xamar ku hareen SNM iyadoo baabaday oo magac mooyaan maartay aan halkaas maartay military ahaan maartay u jirin bay xukuumadii dhacday kadibna dadkii jooga ciidanka ay dawladda Soomaaliya ka mar qadanayay moral ahaan baaqay SNM ma qabsan xamar halkii dawladdii ka duntay mayna guuleysan ma garatay way haddii aan taada ku raaco adiga aan ku raaco Soomaaliland ama SNM magacan SNM leeyahay is waan ka dhacay awan alaf sagaalka gobol original kilil kashana waa sagaal gobol awan alaf sagaalka gobol ee kilil kashanaad li kamida majority waa la wada
dagaalmeelkaas hal tuu Soomaaliyeed oo qabiil walba laga helin ma jirto laakiin lix gobol oo sagaalka gobol ee originalka shaqo laga soo aasaasay lix gobol majority all of bay taageersan yihiin Soomaaliland laba gobol baa maatay taageersan maatay wax la ila Soomaalilandnimada kama hadashid oo kama hadashid marka miyay inaanu ekeyn maatay yacni atay ninkii maatay maatay xukun leedahay sheekh hayd maatay usha intu taayil maatay mise kaha lagu qariyay markii loodaada ku jirteen la jifiyala banaan yiri Cabdullaahi oo miyadan ki noqonin walaale maya waxaan aanu ka hadlayaan ku sheegaya macnaha dadku wiiray isfahamaan aad baa u fiican tahay adiga adoonan aniga xaqayga aysan xamaasad ku soo qaadin waxaan ka hadlayaa kaliya ama Soomaaliya laba urur laba magaalo ama laba gobol ha taageeraan ama afar gobol oo kale ha diidan xaqo hadalka aan kaga dhaco SNM ujeedadii loo aasaasay maanta Soomaaliland Muuse Bixibe madaxweyne ka dhigteen baarlamaan bay leeyihiin xisbi bay leeyihiin ciidan bay leeyihiin احزاب ka shaqeeyso ucid iyo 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 kulmiye iyo xisbiga wadani احزاب bay leeyihiin wayna loodan sida doorashada adduunka igaan kaaga dhaco sida doorashada adduunka ay doorasho u galaan madaxweynaha waqtiga soo dhamaadana si nabad gelyo xilka uga diga doorashadana si nabad baa loo qabtaa kasoo gudub arinta SNM bal sabay magacan SNM magac qabiilku ku saleysan ama hal qabiil ku saleysan ma aha oo Soomaaliland dadka general Soomaaliland qabiilada dega waa la yaqaanaa waxa weeye waa magac kuman oo qof walba oo meesha degan uu ka dhax muuqanayo SYL sidoo kale uu ka dhax muuqanayo SYL sidoo kale uu ka dhax muuqanayo ha maxaa diiday marka tan in laga dhax muuqo waddanka ka yeelay dhamaatay 42 qabiil baad degta ma garad ha waddanka kaanya 42 qabiil baad degta Cabdullaahi ha afale 42 qoomiyadood ha haye afartan laba ka qoyo maata magac ingiriis ku bixiyay maata ee Kenya taa ayo maata oo waxa way maata miisa jama Kenya taa Kenya taa qaateen ma garatay hada ma yahay qaataan afartan labada qabiil anagu waxaan isku asanay ku sheegay waxa mid aan isku asanay ku sheegay adigu xaqan ha ila xaqan ha ila lacanin waxa ka hadalay Soomaaliland waxa ka wada hadalay SWL ba ka soo wada hadal way yahay NFD ba ka soo wada hadal kasoo gudub magacan oo NLF in Soomaalidan meesha degan ay u midoobi waayaan oo common magacaas uu noqon waayo maxaa hortaagay hadii maanta loo arko in maslaxad ay ku jirto oo shacabkaasi maslaxad ugu jirto magacan in la bedelo si maslaxada shacabka loo qanciyo maxaa diiday waxa hortaagan dad badan oo adiga kulamida maartay in yaani onalaf maartay in yaani la midoobo dad fara badan oo adigu aad ka mid tahay xaqiiqda maanta runta la sheegay nin fiican baa tahay oo dulqaad badan oo wanaagsan si markii loo fiiriyo waxa saddex xisbi horta ii sheegtay Soomaaliland ka jirta waa hal reer example iga dhaaf maartay lisaanul halka لسان المقال كو حمتر لسان الحالك واحترا اكشن كي يفعل كا واحترا تدح الحزب شيغتا وا هل انت وين اغنهي ما قرتي اي سمفرون بن حزب لهين برق كو دغان حزب لهين وا سدح رير او ماته سدح رير نوال يقنا ما قرتي هيا وا سدح رير اكزامبل مغع وتا او مغع كل مني او هل قف انا كو قبنين ادو مدع منافع كو ما جري ماته يعني وا حتى هذا ماته وها يعني وها نوح مغع uleeyahay oo kalsooni buu keenaya wuxuu kalsooni ku keenaya qofka dowlad deegaanka kuula degan maanta aniga fiiri awan elif maanta aniga haday imaado oo deegaanka aniga aan degana ay soo gasho maadaama magacaygu komanka uu ka dhax muuqan ma kula tinay soo dhawane okay dabcan laba uun baa jirta haye jujub iyo waxaanta iyo dimuqraasi oo qofku wuxuu doonaa inuu doorto iyo in la jujubo labada midoon waye haddii ay jujub yimaado meesha maartay niman la aqoonin baa la keenaya weligii wala maqal asiga qabiilkiisa xitaa laga aqoonin baa kilka la keenaya haddii jujub yimaado free speech election haduu yimaadana haye degmada aan ka soo baxaya haddii kale aad joogaa degmada ninka la keenayo kan ka soo baxay la dhaaya ma garatay halka aan ka hadlay imaadan fahmin waan fahmay waan fahmay awana li fasadni sadni sadax sano dagaalamayeen hal degma maxay u qabsan lahayn oo uga tiri lahayn waxay u qabsan lahayn hadda example waxa tir asnam hadda adisaba markii maartay xukunku adisaba hadii ay degto oo xukunka dhaxa uu dhaburburo oo qoomiyada la meesheen ay qabsato alaf waxbay qabsan lahayd ma garatay haye laakiin waxa way maartay 74 qoomiyadood ee Itoobiya dega oo midaysan oo wali ma maartay military ahaan ma ay Soomaali ku xudunta balada yala dagaalamay ma garatay haye waxa soo dhan isku soo duuduubo waxa way maartay ONLF waxa way maartay majority baa ku qanacsan adigana waxa way maartay guraadhaam oo cid kugu iman may Soomaatay cidna lagu yeerin maaya ada ka soo baxaya ka soo bax xisbi abuuro xisbi maartay soo tartan election ka ku imow maxa maartay maxaad niyo maartay yaani
nin waxaalid maatay nin meelika nin naagtaada rabaal nin naagtaada rabo gabadhaada laguma karo oo la intaa iska daysa iyo sheekadan taada nin deegaanka abaatay nin xaqla abaatay waa dinaa su-aasha ku weydiinayo waxaa su-aasha ku weydiinaya waxaa igu tiri anigu waxaan taageersana awan elif baan taageersana weli mila socotaa hala cabdilaayo waxaad igu tiri awan elif baan taageersanaya anigu waxaan ku idhi qabiilada meesha degaayay way badan yihiin 32 qabiil baa degan majority minority kama aanan hadal waxaan ka hadlayna ururka awan elif magacaan si qof walbaba uu kalsooni ugu abuuro deegaankana degan kalsoonina ugu abuuro meeshana uga dhex muuqdo maxaa loo diidaya ninkii bukaabuka onalaf maatay sagaalka gobol ee kilalka way mateeshaa ma garatay kuma onalaf saa uma erayga haqabiilaynta cabdulaahiw markaan meel kala hadlo markaan meel kala hadlo meel kale hayla aadin meel kale hayla aadin tusaalooyin baan kuu soo qaaday waxaan kuu keenay mithaal baan kuu keenay nidaam baan kuu keenay maanta waxa weyaan liiska argagixisada u qaabilsana onalaf anuu argagixisa ma lihi laakiin dowladda etoobiya waxaa looga yaqaana onalaf inay tahay argagixiso etoobiya oga tao dagaalkaogatalaakiin haddii maanta nabadgelyo lagu baaqay oo layidhi axzaabtii mucaaradka dhammaantood ha soo xarodaan ayaduna qayb bay ka tahay maadaama ay imaanayso magacan ay ayadu ay siyaasadda ku gelaysaay waa magaca onalaf maxaa haddii waxaan taagannahay magacan in la bedelo taageersan iyo majority bay yihiin iyo halkaaba lagu taha iska daa magacaan haddii la bedelo caqabada hor istaagaysa onalaf siyaasadeeda muxuu yihi waqtigii taa laga hadli lahaa lama gaarin laakiin haddaad argagixiso lahayn etoobiya wax ka noqo cabdulahi etoobiya wax ka noqo argagixiso ma lihide etoobiya wax ka noqo maanaa kaa hayo etoobiya etoobiya anu kaama hayo argagixisana ma lihid dee wax ka noqo magaca onalaf xilligii la bedeli dhahana lama gaarin walaal maya argagixiso maya adi hadda argagixisata kuma dhihin markii adduunka onalaf maanta maraykanka iyo australia iyo canada iyo imaaraadka iyo meelo fara badan bay xafiisa ku leeyihiin oo ay joogaan eritrea maanta qaarkood madaxdii ugu sareysa ay joogaan waan ogahay laakiin markii etoobiya loo eego cabdi maxamuud cumar nidaamkiisii iyo nidaamkii mallas markii la raaco maanta etoobiya waxay ka hayeen waa la ogaa magacan in la bedelo waxaa tiri waqtigeedii lama gaarin oo lama joogaa tiri soo marka sababta kaliftay inay maanta ayagoo 33 sano dagaalamayay aan ognahay axsaab fara badan oo kaman ah magacyadii ay ku dagaalamayeen maanta lagu naaloonaya guushooda oy soomaaliya ka tima ay ka mid tahay s y l ay ka mid tahay maxaa u diiday 33 sano hal tuule a maanta inay ka taliyaan oo guddoomiye ka yihin ay ka taliyaan onalaf qabiil hayla aadin meel kale hayla aadin ururkan ka hadlaya okay adeer waxaa maatay kullu shayin haatun qariib wax walba wakhti buu lahow yimaadaa saacaddii ku naaloonshaha iyo nabaddaa timid labana bedelayo sidaasayna igu matalaan adduunkana waxaa la joogaa xilli ninka waxgaradka argagixiso lagu tilmaamo haddii asaa tira maatay anoo argagixisaa baan etoobiya wax ka noqon oy waxyo ogolaanaysaa qasab weeyaan taasi barya ma aha ninka adeer isa soo taagaa wax la siiyaaye ninkii waxba maata nacamleeya waxba lama siiyo reebu raadhaamoolo waxa ku wareegeysanina maata onalaf iyo xaase muwaadiniin maata inay xisbi intaas samaysataan s s iyo guuraadhaam wuxuu doona ha ahaadee xaqiina soo dhacsada oo aynu isula nimaando maata walaalaynu wax meel walba ka kicmayne marka waxaa leeda reebu raadhaamoolo adinku xisbi samaysto duurka galoo dagaalama si aad waxba heshaan ama dagaalan ama si salmiya wax ku doono ama si dagaala wax ku doono sida adiga kugu badinaysa wax ku doono ha nacam hadda umahadsantahay gabagabadii maxaad odhan lahayd waxaan odhan lahaa maaratay ninka la yidhaha maarata hadda yacni aad ka hadlaysaan horta waxaa la yidhi maaratay waxa waqtigii la gaaraa laga hadlaa mowtahay haye ninkan walaal keenay maarata aad leedihin maarata hogaanka xisbiga loo doortay waa walaal soomaaliyeed xaq buu leeyay in loo doorto laakiin goobu wax ka bedelaya madax waan ka wada hadalay taladaada conclusionka muxuu yahay taladaada iyo shacabka soomaalida dagaalihii waxbaa jirjiray shacab badan baa yidhi oramaa nagu soo duushay orama waxaa lihi soomaaliya baa nagu soo duushay cabashada guud ahaan walaal waxaan anu shacabka soomaaliya ugu baaqayaa hal cadow inay leeyihiin waxa wey maata dantooduna inay mid tahay oo ah cadiyo axsaabta waxaas waa laga tegayaa waxay imaanaysaa kalarka waxay imaanaysaa maarata sheekadu resultsku wuxuu imaanaya maarata kalarkeenna iyo lahjadeena iyo diinteena imaanaya halka cadowa soomaalida ay yihiin muxuu yihi yaa halka cadowga soomaalida ay leedahay waa kee halka cadowga soomaalida lahaya kolbaba wixii jiritaankaaga hoos u dhigaya kolbaba wixii jiritaankaaga hoos u leeyay qolo gooniya ma midab gooniya male waa marba wixii hoos kuu dhigaya adiga
واجت ها مركز كبران دام ولا جميع كتوك وجال جوجا وعلى ما تهل على والذين شاك قبيلة سيروح نكبها نينك حزب الله بها يا مجا حزب يورا قبيلة الله بها أما مجا قرن هلا بها وجدا ما تير إنه هرم روم بنص عنا هرم كان إنه كشقينه فكر كقبيلة دنا ما تي هلا قال لحظة أنا أفكار تيدو قبيلة ما مارت وحلمة لكن حزب جالس تاجر سناي الله بان تاجر سناي إنه إسقى ما تي يعني توب لا جبرتني كران عم سناي نينك نوح كل يا الله أقول هذا ما أنت ما تي يعني هذا نينك هذا سيسان وين كارته ولا قابلة هذا الحمان كارته ولا قابلة تبي لف على الحمان ولا تبي وحوي ما ته كرسي جاه هي ستي حكم كي بيودكتي حمان تقدر تلني كتبي بيان ما أنت الوزاري من ما ته وين أجي باص تيف بوشجعي ويسرد وين وأنا واحد قف بلا آدم كم ما ته عاقل كالوية قانو مركا آدبان ونبدأ أسرد ويننا وحان ونمار تلين هاي سو ما هذا كلام ما ته أقول حي سمار ته يعني ما هلا بدلو هصاد قال الله ما أنا ما ته وحان ما ده هو أعرف يا شعب كتاجر كل رجالنيا نبدأس وحوي ما ته أنت لا تنزلي كلا لا تنزلو وحوي ما ته ده تنا سو ما هذا كلام واحد كوشا كستين ويدار ربع صاف جر أزد أدبا وما حسنت هاي فكر كاعا أن لو ذاكتي يقاب كاعلوغا هذا الشيء تاقر هذا أدوه هسر ألف الله قرب كاعا قلو أن ونن أن ولي ونلو ذاكي فكر كيسي وحاو كاقبو